midba midka kaleeto waxa weeye dabada laad kaga dhiftay ninkii marka dabada laad kaga dhiftay inan yaro wuxuu ansaari ahaa wuxuu yiri ya lal ansar aw retolkii ansar awaye kikara dar wuxuu ya lal muhaajiriin tolkeygii muhaajiriintu awaye waa laba magac oo magacyadii kitaabka iyo sunnaduba ay sugeen ah laakiin maxay u adeegsadeen qaab xun baa loo adeegsaday nebigu arrintaa markuu maqlay wuxuu yidhi abi dacwa aljaahiliyati tadcuuna wa ana bayna adhurikum war ma waxaad iskugu habar wacanaysaan habarwacadkii jaahiliyadii iyo kufrigii miyaad isugu habar wacanaysaan dacuuha fa innaha muntina ka fogaada qurun weeye qurunka ay leedahay maaragtay qabiilku uu leeyahay indheheenaanu ku aragnaa ilaahay aan uga baqno ummaddeenna aan ummadda isku soo dhowayna mas-uuliyaddaasuna waxay saaran tahay salaadiinta intaan dowlad la gaarin salaadiinta ugaasiyada boqorada dadka guddoomiyaasha ah oo qabaaishu ay doorteen hada wabilahi tawfiq wsal allahuma wasalam calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin jazaakallahu khayran shiikh aad buu u mahadsan yahay guddiga qabanqaabadu waxay aad iga codsanayaan in waqtiga aan ilaalino maadaama waqtigu uu aad ciriir noogu yahay marka dadka aan u yeeri doono waxaan ka codsanayaa inay taas ixtiraamaan intaanse u yeerin waxaan rabaa inaan xuso meesha dadka jooga keliya ugaasiyo iyo sabdaano iyo boqorro ma aha garaadaa jooga malaaqiyaa jooga dad badan oo maxaa duubkii dhaqanka soomaaliya jooga insha allahu tacaala kuwa aan iloobana haddii aad leedmo inta barnaamijka kusoo noqnoqonayo ayaan xusi doonaa sidoo kale siyaasiyiin baa joogta xildhibaanaa jooga labada gole ah wasiiraa jooga dad siyaasiyiin hore oo soomaaliyada jooga saraakiishii dalkan usoo halgantaa joogta dad badan oo muhiimahaa jooga iyo madaxdii dalkan maxaaleeda xornimadeeda kasoo qayb qaatay marka dhammaantiin idinma ilowsanay waana xasuusanahay insha allahu tacaala markaan mar kale waxaan rabaa inaan kelmad kale shiikh kala siiyo anoo isagana ka codsanaya inuu aad hadalka noogu soo gaabiyo waa sheekh nuur cali jimcaale soo dhowo sheekhuna insha allah jazaakallahu khayran asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan dadka muslimiinta ah ehelka ah walaalaha meesha iskugu yimid mansib kasta oo ay ku joogaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex kelimo oo kooban kelimadda ugu horrayda sidii sheekh cabdullaahi uu yidhi unbaan ayidayaa qaraabannimada in si aada loo xidhiidhiyo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maka markuu joogoon weli salaadda la waajibin qaraabannimada waa amri jiri waxaana nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xidhiidhinta la xidhiidhiyo in bullaal adduun laga helo janno aakhirana lagu helo siraadkana uusan ka gudbin qofka qaraaba goyska waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa min dembin ajdaru an yucajira allahu cuquubatahu fi dunyaa maca maa yaddakhiru lisaaxibihi min albaqyi wa qadiicati raxim laba dembi ma jiro wax cuquubadoodu adduunka uga soo degdegi og tahay ayadoo middii aakhirana loo qaydaynayo midda koowaad oo adduunka ciqaabkiisa lagu helaa waa qaraabagoysnimada tan labaadna waa gardarrada dadka la yska gardaraysto la laayo la dilo la dhaco waxaa lagu helaa dul adduun iyo cadaab aakhiro marka kelimaddayda koowaad waxay tahay in qaraabada aad loo ilaaliyo sida ay tahayna shiikaas caddeeyey oo qaraabanimadu macnaheedu waa weynya mid balba midda iskaga dhowdahayna u kala xaq badan tah qodobka labaad waxaan leeyahay dadka ehelka ee meeshaan ku doortay hoggaanka ee ehelka iyo qaraabada hoose ah waa in ay aas-aas inu noqotaa qof kasta iyo qoyska toos soomaaliyeed ee dhisanaya hoggaanna waa inay aas-aas u noqotaa ilaahay qowlkiisa wa tacaawanuu calaalbirri wa taqwaa
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وإني أساس النقطة وناك سمينتيس إيهمان سورين تيد وإن ليس كبه هستا الله مدوبة وإن أن لو مدوبين همان سمينتيد إيهد قدب ضد لغو حد قدبو نفتو ذا مالكو ذا شرفتو ذي حقو ذا وإن وح لو مدوبة أين نقطو وحويا وناك سمينتيس حق أوليه قفكو إنو إلا شضو حق الأوليه أنو إسكبهيو شرطي سنة أودتك كعيريو كلمة أغوطة مبايدة أنكو سوقتي ميا واحد تهي نبي نصوبان صلى الله عليه وسلم هو جان كدقن كأدبو إلى ليشري ونتيح دليشري بيشو ضعنا أسبو أيهو كالحريري شري سيدا سي أهايين وحا كينا يينا وحي أهايين دت أمان عليه او انك ترجمين رابطان كدنتود اي امد اي متلان دنتود اوفتاغن وحكستا او لغو بحيانا اي سبيع كرئين لغا الليحيو داد نوع عاس اوتاغن اي اهايين قفكو مركو نوع عاس يهايا مقع ونكسانو كهارا الهي اكتي سنقيمو كياشا صحيح المسلم كان وحا كسوغا النبي كان صوبان صلى الله عليه وسلم انو يري ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش للرعية وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة قفك إله أمت راعي أغدقو مسؤول أغدقو وإنت مالكو لمانا أساقو مسؤولية داس خيانو سيدي إهد أغدن جنة إلهي واكا حرم وإن مركة أغدن داقنك هجانك سياسات دمان قفك إسيره هده adiga wax gaar oo maslaxa gaar ah mansabka umada ku gaar dulli adduunyo mid aakhiru dhaxli doona laakiin qofka isiraahda amaanada gudo taariikh wanaagsan ba ka haraysa ilaahi agtiisana amaanadu gunto wanaag uga gaaraya waxaan leeyahay u laabano asalkaas wanaagsan si umadnimo iyo qabilnimo iyo dawladnimada aan ugu badbaadno كلمتنا انت سيان كوكابين وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ان شيخ نور هاد بو ماتسن هي سيده ويلا شقي ان مركان هرتا وحان ربا ان مركان ايدن حسوسيو مخان ما انت ميشن وجوغنا بيلا سوماليدو ولا لا ميل انت اسو تغين او اي دينا كاستا كهدلين اي وخي غانسدين اني تلي توفيق وانا اسو يمدان اسلام مركان وخي دورتين هوغان اي كوميديسين هين هوغان كاسو اه دكتور بروفيسور عبد القادر محمد شروع انا اسغاسي كلام سنه قانا marka taariikhu ii leeyahay ilaahay waxaan uga barayaa insha Allah ta'ala guushaas iyo hawshaas baaxadale inuu ku garab galo umadaana uu noqdo qofkii toofiiqdooda ku hoggaamin laha markaan waxaan jecelahay inaan u yeero hadaba beeshaas madaxdooda nin kamida isla markaana ugaas ka waradka ugaas xasan أغاس محمد أغاس نور أيان ربائنا المكرفون كسو دوية فضلا إلى سو دوية إن شاء الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا ليال ولا لهان حفلة دان كسو قيب قلي ولا يسكالي ولا يسكو دم مغدو حل كستا إيا مسؤول نما كستا لي كل دمانتين ولا عليه codki aan ugu baaqnay oo walaalnimo oo xafladda inay ka soo qayb galaan ahayd sida sharafka iyo qiimaha iyo wanaagga leh wa soo qayb galay ugaasiyada iyo sultanada madaxdo dhan kulli dhamaantiin waxa in ku filan oo kulligeen idisinaysa intaan meesha fadhidaahu rag iyo dumarba madaxa bay u badan yihiin oo qof walba dad walba kulligiis dadkan waa dad maaragtay madaxa waa dad la soo aruriyay waa dad ku tala galay xafladan waxaan kulligeen idin daaqdaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal soo dhawaada sida aad xafladan
هبار قدير ماشان لا دغاي لبا سنه سوتي هوبيا لا دغاي حفله دانو مانتا وحوايه قدوميها النبضه قدوميها النبضه ان على مسار كيسا شروه وادو جدا مسوي كيسا انت انا قوم اركيسا وارنتي هبار قدري سو دهيدي انت اسا لا سو ود لبا سنه ما انت حفله دانو وحي اي ارنتيدو تهي ولا لها كسو قيب غلي او لعودسدي او سدا شرف كلي او قروح دالي او موقال كلي او سيدي انو عودسنا اني حفله دان كسو قيب غلا سيدا اوغو قروح دا بدن اوغو سو قيب غلي ولا ليال ادي اد بعض ما سنتين وا ولا النمو وا اهل نمو وا اودا دلاناي وا اسكول انهي وحان انك بلن قادينا بيش هبر قدير اون افكودا كو هادليو اني كبعدنا اوغاسيدي يا اي كو هادلي دونان وحغرد كو دن هبر قدير سيدا شرف كاله او دوغا سو قيب غشين او دوق انغي يا قدسي انغي اد سيدا شرف كاله اد دوغا سو قيب غشين هدي اي دودهي يا هدي فقت هبا ميل الله ماشي اما قدوميال و علي مسارايو اما اوغاس لو دوبايو ان ان كسو قيب غلنو ايا نوغو بلنا هدي الهي يراهدو وا وحان اوودا دلاناي وا وناغا نو ان توستين اني غبا اورتا ليغوما سيده ايغا امال دورو ويري وا لا فدينا انغونا ان شاء الله وانا غاري دونا اد يا اد اد امه سنتين فرحت دي ذا ما بكوبي كرنو إن وحانا آد أناس ناشي دونا هلا سوق قابشا هذا الكليري انتا اقدم بايدا وكهال لي دونتا وحا كالون روائنا كدرو أرنتا سلانتا إيو همباليادا إيو والال لمادا شركان هبر قدير لابدا سانا سيوسو عدي ما انتا مياشا لغو قبن قبين ايو قدوبيها لغو على مسارا ايو dad badan baa wax isiraahdaan ayay mugdi uga jirtaa waxa la yiraahdaa habar gidir waxaan ay uun labada sano soo wadaa maxay yihiin waxaan meesha ka cadeynaan u sheegayna habar gidir waxay wado shirkay wadaaho shir nabadeed waaye shir walaalnimo waaye israac walaalnimo waaye siyaasad kuma jirto shir dhaqan waaye shir dhaqan waaye waxa marqaati furkeeda wax walba marqaati fura loo raba waxa marqaati furkeeda dadka la dalbay oo xafladaan yimid oo meel kasta laga damlay oo Soomaaliyeedo walaalaha waxaad arkaysan ugaasiyad yaa la dalbay suldaanada yaa la dalbay dhaqanki yaa la dalbay hada qof walba oo way ogtahay in inay maaragtay ay marka ay saahayn wax siyaasadeed iyo wax qaar badan waxaan isu taagnay qofti dadkii mugdi awl uga jiray habar gidir maxay abooyo ay wada aw aha waxaan rabnaa maanta xafladaan inaan ka cadeyno inaan waxaan wadnaahu inay tahay inaan israacnay habar gidir inay midowday inay miday midowdaas ay midowday na ma uga hari doone waxaan isu taagnay Soomaaliyo dhan sidee u midoobi lahayd ayadaan ku raad joognaa إن شاء الله هدي إلهي جنانا وحان رجيهينا إني مدى مانتا ميشان كبير الله وطي ميالك استو سومالي يجوكتو إني تيجي دونتو وحان دي شيئينا وحان إلهي كر رجيهينا إن لديه دونو سومالي نبادان أي حيثتو حقاي كاتي مدى يا عريو بالله هدى وحان نغد دونتا هبر قدرا بالله وضي إن شاء الله تعسى رجيهينا كسو الدوادة een walaalaha intii aan dhaafay anka shirka inaan u furo ayaa aniga la ii soo taagay waana laga hadli doonaa ama walaalaha noo yimid ha ahaato ama dadkii beelaha iyo habar gidir ha ahaatee
انت اسعي او ادي هذا اللي يورك ضد بدن على اهل السود ويو الهي وحن كبر يا ربي كبر يا الهي وحن كبرنا ولا عليه جدك دير وصو مر يا جد او كيمد با سامهوده الهي كو حجك لو اده الهي نو كدغا الهنا وحن كبرنا ادونك انت كنول يهن شرف يا قروح اني كنولادان اقرنا الهي جندي كو اروشو كل دمانتنا انتاس ايان الهي كبرينا كسو دواد ولا ليال wada tashi ugaasiyada iyo suldaamada iyo wax dhan waan ma kala tagi doono waa wada hadli doona arintan bilaabatay inay meesha ku baabado lama rabo waxaan rabnaa Soomaaliya meel ay joogto nabadaas inaan gaarsiino ku soo dhawaada waa ogaan u dhantay inaan kulli dhamaanteed waa ogaan in Soomaaliya dhan ay joogto waa marka inaan wada gaarsiino oo ma gaarsiinta aan sheegaa waxa weeye inaan meel walba nabada geyno waay ewaan uga inay dhansho dhayeen ku soo dhawaada walaalayaal wa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh en wa aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh en ugaaska waa kulli hore u sheegay hadana dadka gudiga waxay u codsaneen xusuusiyo markay hadaan dadka idin ka qasayraa leh hada en insha Allah ta'ala barnaamijkan si fiican u gudagari doona en qaabkan rabaa inaan wax yar idin bidaamiyo insha Allah ta'ala beelaha meeshan ku samaystay golahan gudoomiyahaana ku doortay Soomaali weyna cazuuntay ayaan waxaan rabaa inaan kelimad kooban siiyo kadibna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee martida ah meesha ugu shaysay ka yimaadeen ilaa meesha ugu sokaysay inaan mid ugu yeero insha Allah ta'ala marka waxaan idin ka codsanaynaa inaan waqtigan ii ilaalisaan fursadaasna aan insha Allah ta'ala dareenkeena iswada amaahino markan waxaan u soconayaa oo u gudbaya oo codsanayaa inuu ii soo istaago een mira abdulla jimcaale oo wakiilka ugaaska beesha dudubley een insha Allah taala miraan marka ku xijineyna ugaaska een markale waxaan rabaa inaan idin sheego dad aad muhiim u ahaa jooga halkan marka hadii aan idin magacaabin fadlan la iga raali ahaado een halku dhiga shirkana waad ogtiin assalaamu alaykum tarahmatullah soo dhaw wa mira geedi jimcaale hay hay assalamu alaykum rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh ummada soomaaliyeed oo walaalahaana oo meesha isugu timid gogosha ku wiidhigay iyo kuwa ka soo qayb galay salaanta sharafta leh oo soom oo muslimnimada taabanaysa oo ah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh an idin salaamaya salaanta ka badii hadal wa hadalkii hore ugaaska igu horeeyay yiri asagii ina daba socdaa waxa weeye gogoshaan raga dhigay waxa weeye beesha habar gidir iyo adeerkood maxamuud hiraab oo gogosh oo midoobay kuna midoobay inay ummada Soomaaliyeed minnimadaan oo kala gaarsiyaan ugu la yeeraan ugu na gogol dhigaan halkaasay marti qeyr Allah ka dhigo sida aad uga soo qayb gasheen oo sala oo aad gogosha la idin leeyahay goglaha uga soo qayb gasheen ajir iyo xasanaad Allah idin ka siiyo kuwa gogosha nabadgelyada lagu rabo wax ka qaatana Allah idin ka dhigo gogoshaan waxaa loo dhigay oo hawshan loo sameeyay nimanka magaca habar gidir sheeganaya iyo adeerkood maxamuud hiraab in ay burburiyeen dawladdi hore ragi burburiyeen inay u sabab ahaayeen ka badina ayna maamul dhisin maamulka ay soo dhiseen madaxweyne Soomaa ayna dhisin gudoomiye waxay soo dhiseen beesha maxamuud hiraab iyo habar gidir ay soo dhiseen oo hobyo lagu soo dhisay ujeedadeeduna tahay in qalabka la iska dhigo walaaltinimo iyo nabadgelyo ummada lagu dabaalo laguna la socdo wixii dhibaato oo wax ka tabanayana ay kala xajoodaan gudiga ay dhisteen oo ay dhisteen habar gidir waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed waxaan idin kugu baaqnay oo gudigu loogu dhisan yahay oo gudoomiyuhu u dhisan yahay in kama xignee ku soo dhawaada nabadgelyada wax ka qaada wanaagga wax ka qaada muslimnimada wax ka qaada waa aatihiina tullimada wax ka qaada qoladii wax naga tabanaysa oo tabanaysa wax dhibaato oo loo geystay waa laga gudiyaa jooga u dhisan oo farsamo ayaa ka shaqayn doona wara lagu qanci doonaa haddii ilaah uu wadalo ogolaado ilaahayna waxaan ka baryaynaa
إن أرنت أس آم باللوني وهو شيء آم وضنه سوماليو تيس كن رعدا الله كدقو ساس إلهي بان كبرينا وهذا الكي هراء رجي هراء وركي لما يو علم ماذا أقوه الرئي علم ماذا وركي أسيبتي أنوغونا هذا البدل ما آم وضو وحان ربنا ساس آن هو شاس آم وضنه إلا أنه قرب سيدين كمن نغطين لين كحيقين هو شيء أباه نيت سوماليو أيتهي من ماذا سوماليان مقدس ويهي وقاسيادا هي النبض دون نضو وحي شعبك ربان أي أمراديان مويانا وحكا لما أي كيري كرايان وعن ربنا إن أضحوشاس سوماليا يسود تأكتو كنا بمذوذو نكي نو وحكا تبانا سسحا ويهي ماديرا إن عدير ومالين بالحركة ساكاكي استأكتو عيدي على كاقع إلغبا إنو يرادان للربا أستقلوا وعن ربا إنو كدهوهيو أنكو أردت أسا هوشاس قصيدا هذا البدن به مايو سوماليا يهنه لاتو من نبدأ إذا المقدس الله كدبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرقيد جمع الله ومهتسيني هاي إن شاء الله تعالى وحن روانا إذن حسوسيو إن مدي إنير إن هرطة مسخلوه وحايكويا لان دادك مضاح فودة بي اي بي دفردية إن شاء الله تعالى مسخلوه هذا إذن كوكدويهين سيدو كالا وحا جوغا إن داد إيو كشاقين يا عافماتك قفكي أوبا هندوين يا بارتان يا تجاوب إن شاء الله تعالى هدي عيدنا قاح نصته وهاي وحنا نوجوا جودي يجون كشقينا لنا عاف ماتك إن صحافة ضايا برنامج كنا جل قريب جلسة سيدوك كنا وحال يقع أصدي إن تي في إذا سوماليج كابل يا يونيفرسال عن الدنيا شغو إن أي لايف هذا برنامج كأتبين يان ودني دودن نلاقي دا ونيو إن مركن وحنا جعل هاي إن كلمة السيو ولو ليش شغو إنه قدو سوقي دونه قدوميها قبلك عمر محمد محمود عمر فليش هسه هاتيك هور انتان عمر سو غلين وحان كلمه سينيا ان شاء الله تعالى وحان ربا ان سيو سلطان علي هورسيد سلطان علي هورسيد انو سو دواد ان شاء الله تعالى او اسغونا كميدا وح غردكا ان بيشن مانتا هوشن هلكن كو هيسا سلطان سو دو ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد تسليما كثيرا كبيرا دمان أنا وحال إلى سلطان علي سلطان أحمد نور سلطان على ورسيد والنيناس وحربا هل كان وربذر ميا له هورت مركة كواد وحربا إنا نيران habar gidir horta dawlad ay burburisay ma jirto taas waxaan rabaa inaan si gaar ah u sheego ummada Soomaaliyeed ayaa habar gidir kamid tahay waxa Soomaalida habe ummada Soomaaliyeed waxay rabtaan la rabnaano cid kale gaar uga ma noqon karno kaliya wax ma sameysan karno kaliya wax ma qaban karno waxa soo dhawaa meesheed كلي هذا الكوحان ربعين هل قضبه كلاتان تلمامه ولا ليا المركب كواد دمان قف والباه مقع أوسيته من جهة الدولة هالنقضو نقن هالنقضو قابك لهالنقضو تاسا يا نكو السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورانا ووري هذا الوالي قضبك كلاوحوي باشان وحوي أنجو هرت وحل لجها الله يا واد مغليسان لبس نور دو أيان سو وذني محاك اللي فوي وحاك اللي في أنجها برج ذرة كلا النبات جلي ويني مركها رونت ربطة وايس دلني وايس نباتيني عقل حمد النوع عاسو إنه يستنقص النقطة يا فكر كقاعدة حتى نسكون منا وحن قوان سنلي قدومي سود وو ما شاء الله سود وو سود وو سود وو هو استاجا قدومي سود وو لا يتابع تال رويش
الحمد لله حمدا كثيرا يوفي النعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأشهد أن سيدنا محمد سيد العرب والعجب. قدومي هذا وقدم بيا وكسور دويننا قوشان أيضا هان كسور دويننا الحمد لله رب العالمين. هل كي جاء ينكو ذا هيا أنا وهذا كلب بعد وإننا تشي أنا سكوني تشي كأنا سكوني من هبيا لا تجني واك هذا الني وايس جرا عن سيف عن نو هذا الني ورسيكو هذا النوران كرنا أيان قوانسن قوان كأن قاعد الني مركوها كم ذا هرت بعشان وإن الكتاب كإلهي كتاب كإلهي إن كم ذا وأي صدعين وحكلت كتاب كإلهي إن كم بدونا قادر وأنا ككتاب كأستجع إن كم بدونا نكو قادر عد كستان وحن وقبا قينا إن كتاب كإلهي سيقول نقمل هذا إن نلقى هذا تنا وربنا قدم ككلوس وهر وحوي أنا ومركان إن تاسما إن وحن صور دافي وأنا فلني أنا وحكم كيسيكو بقال هذا عدد الله يراد يعني نروح الود لينن أبر كذا نكيد دلنا قبلناي قعنتا كسر رجع مكتيس يهوشي صلاة مرك وحوي كتاب كوا فلها يا وأنا الشقين هيا أنت أسوا مدرس وعن ربا إن هذا الكلام يراد ولا لي أن جو وحي لها أن كبوي يروح كم ذا ترى ذا إن أدنل اللي ذهين ترى ذا إن أدنل اللي ذين عطسان أمهاي ترى ذا نل اللي ذهين قاب كان نل اللي ذهين اسمها نل اللي ذهين عقل قاد نل اللي ذهين دل كان نل اللي ذهين هدانا نقو واحد اسمك هو سينا وحوي ووحد فروي برنامج كاسو برنامج فروي عقل قينا نباهن هاي حوق قينا نباهن هاي وذا شركي سان نباهن هاي كاسو يمتك عن ربناينا قوة النولانو ولا ليال هذا الكلام سوق قابيا ليري مرة بينو يقصي فوجاده أو مدبم بديبته وحنا هذه عاد ربنا ينال لنا كل يشروع واو وذا التقانين بروفيسور كواو وذا التقانين رك بدن بايا قانة وانا سوق شقي وانا نين أضيع مدرير سوق شقي أنا كقدي قاس السجع واسوق أضيع وياه الباب كنا جلسوا جن الهاي يعني كده جينا الباب كنا جلسوا جن الهاوي أنا جورا واحد ويا سلادين تاني يركب شلتك واحد نهاي متق أنا مرجع لاسور نقل هاي الدبضة كايو قعنتك وهاي أنا نو وعنا هذه هذا ربعنا هالكان كيراد مركلة وما سنتين مركلة واحد ربعنا نيراد ثلا لين كل لين كل هاي ما هي إني ثلا هو ذا اللي أنا هاي ناي نقول قعنسية أو نقول قرب قبطة وحصوهري أرنت اللقى هذا هاي جوجشة وانكالين gogoshaan ayada kasoo nabad galiyada anagu aan ku baaqayno dadko dhana u baahan waxaan leh nabad galiyadaas la galeena cid kasto wax naga tirsanayso ama dadka Soomaaliyeed ha ahaadeen ama ajnabi kale ha ahaadeen cid walba nabadaas aan ugu baaqayna wara la wada xajoonayna ilaahayna waxaan ka rajaynayna inay bulsho assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh een suldaanka aad u maatsan yahay waxaan ka raali gelinayaa magaca markii hore aanan wada sheegin marka een jazaakallahu khayran aad u maatsan yahay een walaalayaal waxaan u maleynayaa inaad markan xogaa dhageynay furtaan ama aad maqlaysiin waxaan nagu soo biiray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar maxamed maxamuud umar filish waxaan jeclaan lahaa hal mar inaad sacabka igu soo dhaweysaan adinkoo maatsan mudane gudoomiye ku soo dhawow xafladan wax yar ba ka horeeyay waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo meeshan waxa fadhiya dadkii duubabka umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahay laga soo bilaabo deegaanka Soomaalida ilaa Ras Kamboni dadka Soomaaliyeed madaxdoodii ku ugu muhiimsanaa ayaa halkan fadhiya waxa inay isugu yimaadeen inay ka qayb galaan xafladan beeshan Soomaaliyeed ay nabada ugu baaqday Soomaaliye inteeda kale ku soo dhawow mudane gudoomiye inta ka horeysay waxay ahayd kaliya soo dhaweyn iyo furitaan soo dhawow mudane gudoomiye waxa mudane gudoomiyaha dhinaciisa fadhiya oo jeclaan lahaa inaan hal mar ila xustaan
رزول زارك كحيان كي هراء الصومالية ويلك أو دلعي ضدك الصومالية تاريخ ضدك أقومهم قوة وين عمر عرتقالب ومحمد عمر عرتقالب أو كم إذا وحان مركا وقفا إذا سنة فرصة إن أنا سجن كل سلامه أنا إلى هذا الصومالي وحاد سوق بتين والوجه مركا أدم كل سلام يا مدح ذكرنا ومحسين كل قط مركا وحان جعل هاي قدوم يا إن شاء الله تعالى أنا قدر فرصة سيد أنا وحلا يقعد سنين وبرنامج كيسة عن صوت دجيو هسه هاته كلية بشي جوجشان لكتي أو ذات كسر دويني سي أيان ربا إن أقول لابتو عبد القادر حسين جدي أيان مركا ربا إن نويرو عبد القادر حسين جدي وقاس عبد القادر حسين جدير سدوا عبد القادر بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم ضمان أنا أقول بلاه هيا قدوميها قدوم كهبر كدير دمان سلاطين تبقى قردة سياسيين تا قدوميها قبل كبنات دغ قبل بنات كمذا دمان إنك قفك صمت قامس كله يوم كل سلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمان تفرحدو النوع إن مناسبة دان guddiga habar gidir ay ku baaqdeen Soomaaliyo inay ka soo qayb gasho imaatin koodi ma taqaanaa war uga madcelinayna dhamaantooda ka soo qayb galan aad baad u mahadsantiin baan leenahay mid labaad som hawshan adar kaysan adaan anigu markaa ahay gudoomiyaha beesha beelaha kamid ah habar gidir waxaan naga hadal jiray wakiilana hawshayada waynay ma taqaano wixii hadda ka dambeeya ayaga inay wadaan ay tahay waa gudoomiyaha ama golaha hoggaaminta habar gidir ama golaha hoggaaminta habar gidir dhan inay wixii oo dhan habar gidir leedahay oo midnimada laga shaqeynayo inay ayagu ma taqaano aan u keelano ayaga inaan ma taan uga dambeeyno wixii hadda ka dambeeya waan ad garanaysaan oo midnimada markii laga hadlayo midnimada anaga qof kasta baahi buu qabaa midnimada waxa way ma taqaana in fanaax in laga ilaaliyo wax Allah wixii midnimada wax u dhibahaya sababtoo ah midnimada iyo guusha way isdaba taagan yihiin waa wax socda way marka sida awgeed hadalka ma sii dheereynayo waxaan rabaa inaan iraahdo midnimadaas ay habar gidir ku baaqayso ay Soomaali inta badan ma taan ugu yeerayso waxaan ogahay Soomaali ayagaan isogeyn booyaan dhamaantood hal meel bay ka wadiyaan meed ma qabaan inay ma taan say isku qayb qaybsheen inay tahay markii cilmiye la baareyna Soomaalida dhamaantood DNA kooda wax kasoo jeeda hal meel buu kasoo jeeda laakiin waa nasiib darro waxa dhacay waxa weeye ma taqaanaa waa dad iyo ma taqaanaa sidooday ma taqaan in laga shaqay wixii ka dambeeya wadan aan midnimo lahayn ama dadkeedu isku imaan waxay horumar gaari kara ma jirto sida aad maqlaysaan siyaasadda dad baa wada jira waxay isaan siyaasadda inay tahay wax ma taqaanaa xun oo beena siyaasadda been maaha dhinac horumarin baa ku jirta dhinac wanaag baa ku jira dhinac bulshada ku jirta marka midnimada aan wadno aan kabar gidir ay wado waxa weeye waa midnimo Soomaali oo dhan ay raadinayso oo ah in Soomaaliyo dhan ma taqaanaa midnimadaas ay tilawada ilaaliyo laga shaqeeyo ayagaana ma taqaanaa habeen iyo maalinba Soomaali garan meel u fadhiisanay annagu haddaan beesha habar gidir haddaan ahay anigu taa gudoomiyaha beesha saacad waxaan leeyahay Soomaaliga Soomaali wixii aan ma taqaanaa aan xumaanka galnaa in cafiyaan ayagaana waxaan ka dalbeynaa cafis baan ka falay ka dalbeynaa marka sida awgeed maanta in mana cafisana anagu wayna cafinay masha Allah marka sida awgeed waxa weeye cafiskaas waxa weeye maanta waa bilaab uu noqonayaa wixii ka dambeeyana Soomaalida xajood baa bilaaban doona wada xajoodkaana ayaga waxa wadi doona qolada ma taqaan hawshaana u igmadnay anaga waxaan ku hari doonaa hawlaha yar yar oo dhaqanka marka dambeysa ayaga ka shaqeyn doona wixii dhaqana iyo wixii ma taqaan horumarta siyaasadeed oo dadka isku keenkooda iyo dadka ma taqaan wax qabsigooda ayaa ka shaqeyn doona waxaan markaa in ku baraarujinayna soo wax yar oo la isku hayo in laga tanaasulo dowladnimo dhalan mayso inta ma taqaan farta la isku taagtaagayo sida awgeed waxaan leeyahay guddiga iyaga waa in soo dhaweynaynaa gudoomiyaha soo dhaweynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh wali waxaan ku jirnaa dadkii beelahi kala duwanaa ee xafladan dhigtay hadalada kalmadaha aan siinayno hase yeeshee waxaan rabaa inaan xusuusiyo
هدايت وحن شيء إن دت كسر الدولة دكان كصومالي دا وحن كجرا سدوك على جيبوتي ولا يرينا حسوستيتها سدوك على وحن كجرا الصومالي لان دت كسر هذا وحن كجرا دت كسر هذا سول سناغ عين وحن كجرا دت كسر هذا بونتلان وحن كجرا جوالا ده حس دا ماشي ليه قل مدوك كفر قلبت يوم ملك الصومالي دكان تهجبلان دت كده ما كيميت حسيه عطيه فرصة أنا وقف عليه سنة وحرا مر لبعض إن عن دتك الصومالي حسوسية وحنا لفدي جنرال محمد نور جلال أو كم إذا سراكيشي ومضى الصوماليات وقوم معاونا مركا ما إلو سنة دتك كلنا إن شاء الله تعالى أنت برنامجك صعد عن دتك حسوسين دونا حسيه عطيه هلا يوجد إن شاء الله هلا حسوسته سدوا كلا السنة اسمان رابلا دين عفدي أو إذا قلت كيس دتك ووينا ومضى الصوماليات كم إذا مركا وحنا جعلها إن نويرو فرصة أن هيستو إن كفى إذا سان ربا قدوميا قردو إن في المدى السيان ربا لكن قفك أقدم بيا أيان ربا إن سيو أغاس قدر موسى أو إساقونا كم إذا بيلاها هل كان إساق جميد أغاس قدر أغاس قدر سيدو كلا قدوميا كحقين كغولها هو قامين تهور قدير نواجوغا إساق لفت كيسا أو إن حسل يويدي إن شاء الله مركب وانا كما سنتين أغاس قدر صور دوو كدبنا دحتال يران سميسانينا سي ان شاء الله تعالى فرصه قدوميه وسينو هدي الله ودي لو قلاد و رالي هذا مغا وا لايي قلدي اوغاس خليف اوغاس ميره و يقف كانو يره اوغاس خليف اوغاس ميره رالي هذا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان كسوق بقلياش حفلة على مساركة قديقة بيش أبر قدير إيه قديميه دلقو على مساريو بلشدة سوكا كوبان سومالي ده غيبه ده كالدوان كان تيميد dalalka aan dariska nahay gobolada Soomaaliya iyo degmooyinkooda gobolka Banaadir oo si gaar ah u xusayo dhammaan mas'uuliyiintaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan kadib ila abaa hadiska leh alxamdulillaah alleen uu kulmiyay حفلة دان شرفت بغن اللغو علي مسار ايو قدقى اي دوران ايسو بيلك ميدا بيلها صوماليات او قدوميا لي او دغن لي وعن لي ايهاي داد كي قوش النور ديگاي ايو داد كي كسو غيب غلاي انتوا اهد يا اهد ايا نقوم هاد علين ايا ولا لي المان توا مالين تاريخيا وامالين نسو مرتي إله باكو مهاتسان داد كي كسو شغيي إيو كو أجيبي أيانو غم هاد علينينا وحاكالي أو انتا آن رأسان ايا لوا غضبو ير ير لبا داس غضب بدو غر ايدا وعان لدر دارميا قديق اللا دورتي إبل بلها سوماليا كمذا أي دورتي قد ياسوح عليها مسؤولية دو وحاد ياد ونبضا إلهين وكه الله وحن ليها مركب وقور رئيسة مدنمو كشغية عدالت كشغية هرمر سوماليات كشغية سببتها بشي نمرك إذن دورتي مر لباد وحا إذن علي مساري صومالي يوردن أو دلك دبديسة يقوديسة كيمد أيا قاد مسؤولية داسوها إسان كحساب تما وقنا عدال فلا انتا كدب وعن لي هاي صومالي ذا ميش فردي ذا ايكا كوبان بلشدة صوماليات غيبه ذاك لدوان وحال الربا مانتي وقت يبدأ بالك أفتمي بقول ليري ورهدي مدودو بيش أسرير هبل ليري هادو وحكيت لك أنت أسومالي يوم مدودي ورمان توه مدودني أنا جا نبض بان ودنا وإسرعني
وحوي سدى هذا دريمي كرتان يرانكي أدم بيا هلايا وامدوني سوماليا مرقاتك هذا كسر هذا كون جاري أو مدرسناي وكم هاتين كون نقدم بيا وكغيب غادرينا مني مدودة وحان إذن كوكو باقينا سوماليي إن قعانت الله يسغبصدو إلهي وحو يرسيد الشيخ أو نوشاقي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا هذا كورنا وحان مغلي ويل أيا وحو أضي واب وحو الله دردار مي ويل شيسا وحو يري نوال باهي أول هكينو دور ويل بودالي إسكوحيرا مركي إسكوحيرين جبية ويجبي واي مركي اي جبي واي بوور كلافورا ولا كلافوري نول با وحو يري هجبي واجبت ولا ليال مركه وحا الربا هدان هاي سومالي هدان هاي دد مسلمين هدان هاي دد اهلو كتابيا وحا لا دونيا ان ان كشقينو من نمدا سوماليا اي ودا جيركا ان ان كشقينو ايا لا دونيا وحا لا دونيا إن أن شيء معروف كا إيو وناجا إن أن إسفرنا لدنيا وحال الدنيا حمانتا إيو وحاء وناج سنين إن أن إسكربنا لدنيا وحال الدنيا وعلم ماذا ومحي هذا سلادينتا وأوجاسي هذا ودقن كسرة قف والب مسؤولية يا سارن أي مسلمة وحال الربا من ماذا سينا الصومالي يودن إنا يجارتو إن أذ ماركتي كشقيسان إن أذ كدداشان وأكود راضي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رأي هذا وقت قاد بعيرين نوجيها مركان ما ذحذ سجودا ندين وذا السلام يا مركان إن أذ كلا قاد قادوا وجوجي هسه هاتي وحان ربا إنان إن مركان ويرو martida nagu soo korortay oo aan barnaamijkan la bilaabay waa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha ku xigeenka insha Allah ta'ala waxaan markii hore u yeeraya gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Abdullahi Maxamed Tuulax si uu ugu soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish Bismillaahir Rahmaanir Rahiim damaan odayaasha salaadiinta uqaasha gudoomiyaha golaha gudoomiyaha gobolka Banaadir guud ahaan martida ka soo qayb gashay xafladahan kulligiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u soo istaagay inaan laba arin iraahdo inaan hambalyeeyo inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka runtii waa u hambalyeenaya guud ahaan xubnaha golahan iyo gudoomiyaha golaha Professor Shirwa oo runtii ku soo aaday xilli munaasib ku ah aqoonyahan waqti dheer ka soo shaqeeyay dib u dhiska deegaanada iyo horumarka Galmudug oo ognahay kaalintii iyo doorkii uu ku lahaa dhismaha Galmudug in maanta uu halkan yimaado uu hoggaanka noqdana runtii waxay u tahay dadka deegaankaas wax weyn oo iska bedelay waana rajaynayaa in waqtiga uu joogo uu ka shaqeyn doono ama uu golahan ka shaqeyn doono isu soo dhawaanshaha guud ahaan dadka Soomaaliyeed golahan inuu noqon doono golo dawladnimada dhisa oo dawladnimada tiir u noqdo oo ka shaqeeya midnimada iyo isu keenista ummada Soomaaliyeed rajaynayaa inuu golahan noqon doono aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamed Maxamuud بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولين تكلا جدسن مانتي كسو غيب قلي مناسبة دان على مسار كأ دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب قبل كبنادر أو أن قدومي هي سي هاي
iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadaana waxay u tahay farxad gaar ah anigana shakhsi ahaan waxay ii tahay sharaf inaan idin kala soo qayb galo guddoomiye sharwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay runtii Soomaali oo dhan ayaa u haweyn waxaa looga fadhiyaa wax badan ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulatay ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan ay uga tala iyo tusaale qaataan waa guddi inta kale tusaale u ah inay raacaan oo sidaasoo kale waddadaasoo kale ay maraan waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaalihu inay u baahan tahay marka xoogaa taladu ka walaacdo ama si wax uga dabcaan inay inta sidaasoo kale gaar u baxdo ay la yimaadaan talada noocan oo kale ah waxaad ogtihiin gobollada waqooyi Soomaaliya ama Soomaaliland berigii burburka duqowdooda dad umadahaas oo dhan gaar u baxay booramay tageen mudday fadhiyeen waxay soo sameysteen maamul ilaa hadda waa kuwa maamulkooda haysta ku caana maalahay dadka koonfurta jooga taladaasoo kale waa seegtay laakiin hadday bilow wanaagsan u tahay bilowgaas isaga ah inaan ku garab gallo ku garab istaagno walaalaha bilaabay wixii wanaag ah oo ay sameeyeen oo tani ay kow ka tahana aan uga dayano kuna racno ayaan soo jeedinayaa maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhiim ah taariikhi ah waa arrin aan hubo insha allahu tacaala inay tahay farriin fog oo meel fog gaartay waxaan ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo ayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda furihii guusha u noqoto ayaan ilaahay ka baryayaa walaalayaal waxa hadda aan maqlaynay labadan maalmood meela galbeedka ka mid ah af barwaaqo iyo meel kale magaceedii ma xasuusan kare in hadda dagaalo ay ka socdeen dagaaladaas demintoodii furay u tah waxaa qasab ah guddigan hadda guddoomiyaha uu u yahay sharwac inay guddi hoosaadiye ay leeyihiin ama hore loo sameeyey ama hadda ay laga maarmaan tahay oo meel walba oo sidaasoo kalaa oo wax uga dhacaan ay ka wax weydiiyaan waxay fududaynaysaa marka dhammaan mushaakilaadka Soomaaliya maxaa yeelay wax meel loogu hagaagale oo fura leh oo furahaasuna uu yahay fure
meesha uu furo si sahlan u furi kara ka adag waa fursad gaara. Fursaddaas Allaha nagu anfaco. Mas-uuliyiin badan ayaa u fadhiya, waxaa la ii soo hormariyey aniga iyo saaxiibka Itoola. Hawlaha noo yaalla ayaa naloo qiimeeyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa, waa idin furan tahay xafladdan, waana ku faraxsannahay, waana rajaynaynaa in ay miro dhal noqoto. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan codsanaynaa insha allahu tacaala inaad fursad siisaan guddoomiyaha inay baxaan. Sidoo kale laba ka mid a guddoomiyooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun oo degmada Hodana iyo Seenab Xaabsi oo degmada Warniigley ayaa iyagana jooga. Marka insha allahu tacaala way baxayaan. Marka bismillah. Marka insha allahu tacaala khudbooyinkan rabaa wax yar inaan ka nasanno. Marka waxaa layga codsaday inaan dhextaal yar samayno. Waxaa marti noo ah oo noo jooga kooxdii Kalamaan. Marka Kalamaan aan u yeeraya insha allahu tacaala ku soo dhawaada masraxa Kalamaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la xasuusiyey haween badan inay joogaan, maana xusinay yidhaahdeen. Marka haweenka raalliga ahaada waxaadan ahayn cid ah ma jirto. Marka raalli ahaada mar kale qayb weynaad bulshada ka tihiin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaayo raadiyo kulmiyaad ka dhagaysan jirteen, welina waa Kalakaan oo sidiinoo kale weeyo. Dadku waa Kalamaane. Haddii aad ku hataan oo hadalkii kululaa mid waqooyi ka keena midna koonfur la aado, caleemasaar keligiisa warka aysan ku koobin. Kulligiin baraalle ahaada kaftan waa dhaqankeenno, runta waa ka shifaane. Aan ku sii dari lahaa ho maxaa tiriya may erti midii midaysay maahino. Maxaa tiriya may erti midii midaysay maahino. War had duminin meeshe madashaan ma ogtiin inaan muran looga baahnayn? Oy caleema saarka guddiga hoggaaminta beesha Habargidir tahay, mas-uuliyiina la caleema saaraya muranna loogama baahna. Mas-uuliyad ma taqaanin horta? Haa waan naqaan. Mas-uul waa nin mas-uul oo mas-uul oo la yaqaano aniga la imoodo sidayda u midooban marna laga aqoon. Maahan maaha noo sheekay haddaad tagaan adugu. War mas-uul annagaa naqaana dhegayso. Sumaddii miyiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiyo jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan, miyaanu mas-uulkii ahayn? Waa iska murantaane. Ma aha hadal muunadeeyaha mirtiya leylka mulacyeeya af mishaarka maanka iyo qalbiga beenta ugu miisa u marsada hadba waxaa ka maqan oo ku sii mihiya, miyaanu mas-uulkii ahayn? Waa iska murantaane. Ma aha maadiyan midkan maamulkiyo baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabana u hayso
أنتيس موي وحكة لعدي مرسيني إنن ميانو مسؤول كي أهين ويسكمرن تاني مايا معها هذيك أنا والي بدي مفتي بيني قان إيه ودا تيس ميل مريا أو إنه مرور صدق كش على الحق يا ميسانك ميانو مسؤول دبا أهين ويسكمرن تاني معها أيضا يا قرنا يا مركا وذا أي مسؤول أني قرده langi min jeena maamul wa marudis na dagaalo masakin tan ma iino munkar kana dadka kareewa maaruuf kana far mas'uul ka salere ma aha war ma taqaanid anaga anagaane mas'uul wa nin la toortay ama lo magacaabay ama ummadu metelaayo kamarooji xilkiyo muruqiisa adeegsan ma aha ila ku goog war mas'uul مسؤول وانينك هاوش مركي أي مشقة ودو مارين لوغاقا باهدو مروقي سحل موده ورماهن حالو مرما ورمسؤول وانينك مارتا انتقا توما تداسل دحادو مدحاس كجرايا محادو لوغو مرما ورماهن ايه دقايستا مال ايانينان مقع كربين مال إياد دقالي أننا مقع كدوني إنن مشتر لما باني مال إياد دقالي أننا مقع كدوني إنن مراد إياد دنقارنا شقادة أقوم مشغولة إنن مصغ ماسقي أركتايو وايا لقوم مالي ما مليه فنان مغطيهم داعد أقوم ميرا واركي لغا مقلانا ميل مرشية معلن سوما horta waa sidaad u tilmaantay ma gafsanid waxaana ku xusuusta horta dadkan ma han dooban habar gidiray u badan yihiin habar gidirna wees la ognaho waa tii dhibaatada balaayada balaayada yahay samay jirta sida la sheegay la fulay xanti ma moogaa la yiriye warka hadda adii sheegtar ma gudoomiyo sir wacaad uga jeedo horta نعم الحمد لله هبر قدره ربشة كقدوبته وعلاد كقدوبته وهروب كهدي الله كورون يهي دي قاي كولا وريقي جرتا مان طيعانا كولا وريقي إسا وندبط إيا واناك إيا شرف ومدى صوماليات أقو باقي سو إياكو وليبا هرموت إيهين وحانا مغل جرا وحانا كو دليلة waxay doorteen waxa ku tartay mahorta yaana warkeedan ka cunayna laba macallin oo macallin yahay macallinkii militaryga general galaal iyo macallinkii jaamacadaha professor shirwa habar gidir ti atqiinaan waxay ugu shubeen macallinkii jaamacadaha horana waa tii loo dhahay jiray هو هبر قدير هبارانا انتي هبرودين كواتا واتي لده جرا هذا سوال لبدلو وحا لقو بدلو قدوم يسير وعو هو قانكي هبر قديرو هقاجي هو شاكو هورتال هو قانكي هبر قديرو هو قامي هو شاكو هورتال ها مالين انو اي شيك دن لكن والبدن اكا مشغولين مالين جلي اسمك والبدن اكا مشغولين ماي باكا مشغولين نو هلمان دنا لانك ابوان واي ابوان بروفيسور فنان انتو اسكجرو ابوان نمديس ماي با كاسوس داول بهاست للي يريدي او هرابتي قيبي سيف لارا صديق انصر روبت روبك إسكو غريسي لا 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 ماركا ماركا جاغداسنا نغهل ماندان تاي تالكاسنا أي لهل ماننا يوداي يي نما يورتوا السادو شاكتين عبد الله سيدي تانانا دب إياشي تلقو مجيري كرو وما داني وادوك تايا واو وريرت
والسيدي هذي لا كذا مالك استجر جر لو كره لو قد جاني إلا أنت تقول زيادة كان مرة بعد مرة كبير شو كت فلان بجر جر تسكتورا يا هنقول مرة كهوش يزلقو كتو إذن الله يسكتورا ومتل لو قد جاني آخر كي تنتو واحد هوري ويسي سيدا دكتهم بين هوب يلا يسكتو تقو هوب يا مرة كله يسكتو تقينا أيانا تنتو واحد هوري ويسي إن كتو بيشروا على دورته كتو بيشروا مرة كله دورتنا تنتو ما مسلو واحد هوري ويسي إن على مسار لازم بيجو على مسار كبرك للزمن يا رتان تبع هوري ويسي إن كلامان لوجيرو كلامان مرك لوجيرو رتان تبع هوري ويسي إن أنا راهنو مرك هر إلهي كبرق إنت نجابري أدرسكو هاي نجابت قبل اسم بعصدو إن أو نبضة ينلو بدلين بلي دوفانه كبوكسدة أولاده ترد لسكو سو بري بوكتنا هسيرة ستيب برارك تأويه أوحي كسو باي بقى باقي يدا عنشا إمسان بربار ويلة يقضى يبير غولني إمسان ركبات يقضى لقو برينا يي إمسان بتيا اللي سكوت لي بعد عن شي يقولن إمسان ركبو ضادو جبتو بيحيك لدو شي إمسان لقوها بيشي أو ولوكو بوديسة إمسان بريل لسو نقضو دبر كباس قوستي إمسان ننمال بدن لها ديبو قبي هوفي بالمحاكا صبحي عقلو هيدين بحسبه ماركي وحبال لقوها يا عرنتاس مارك لا تنو حاليري جاي ديجي دمن دماعي قوتي اكدا بولاي ريركا دارانتي يو دو حدي بري دو حدي بري دو قال يريد يو دول دوليالادا لوغا ديدي جيري دونيا ديني داركا دولكا تاقيا داركا جوكتانا لوغا ديگر روغي دير اباريو دير اباريو دبايلها كعاي اقريها دومين وانكو دالنو وانكو دالنو اورتا دودكي دوشو مروح دو بالسادة باديد duqowshaha iyo daan ciroolu geedka damalka googla daadsade wax la doodana halkii laga doon in in doorkiyo boogda weeyaha dadku ku og yahay daacadnimada iyo dantanada guud hawshi loo diro waana loo diray waana loo diray macam gawaya sanaye maxay galay war waxa kale loo leeyay tayac iyo wax badan baan dangiya diif la kala niil كلا داد سنان يمدان درسني قيل قيل واسل لغا دوا باردب كي چير كود داشتا دبنا ووغا سوا كبان داد كي حقو داريرا ادن كنا دفتو ينكي داكتا نغا فولي دربا انان كسو بانانا دوب وحراتين انا واكو دير سدى سيدا دو قود داشيني هرو دوليد مو يه انان دبو دع لولابان او يلبين تو درس كي نتهي قلي يديوان ها أنين وداي درس كامل ها دليل لسا كدرده هذه دوب دائر إدغوشن إسلادين جاك أنت لك كل مي إلهي دائن ما يبصين كتوعه إنه درس ولا علو نعتن دين تطور نعتو دتك دتك نعتا إنه الدنيا تجلس لفوفي نعتا يا أنين دردارن كي شقاقي علاد يدقال ديقو شقاح ليو شدادي شدو ويكسو داشي يدبي يشيدادي مرتي شرفتا صوماليادو شركو عسومي شنسي يمدنان يالهوشو شبا خيري إن شاء الله كلمة ما رباينا وشيقا شركي بيشو شركي هوبيو او بيش تاني تلاكو شان دايساي شحدي لغو ابوري قرشيه لغا شقيسيي اين اي شروع هوغان اوغا دكتين شاهد كا هذا انا يقول انت شكتين شاهد كا هيداي سومالي وركا شاعك كاد شاعتك هذا شكي مالها هوشي انت شاهدك هذا مشي حيال مشي حيال واكسو قدبنا ايه شاهدك هذا شعب كان واجعل هي شاهدك هذا شركتنا بران كأهي شاهدك هذا سحسح لو يبه انه واكا قدبنا ايه شاهدك هذا شعبتنا شعبتنا كنت كشروعه
نوها يا شاهد كا هذا وح الشاهد مرانا ما حاتر هن وحنا ما عندي هنا بس كده ينات وي وهش شو ذي يانا يشرك بينه ولا هو جد بيجيك شاهد مرقاتك يا شاهد كا هذا Somalia ay Michael ay sheegay ka hadalsan anti dad kun reed kay roog ha sheegeen dhanba anana shirkiga la ahaa sheeyay mi sheegay ka hada sharti in walu ku gudubay qeyr lin gudubi shushuudina dhamaatay Somalia ay sheegay ka ahada ino shirwa la dooradi ino shirwa gudoomiyin ay oo shaqaqooyinki la ka bahi shididina dhamaatay ilaahay na shaafi sheegay ka ahada Somalia شاهد كهذا شاهد كهذا شركي وكقولي ستي شاهد كهذا شكي بين الله يسكم قبتة شاهد كهذا شكر ويا أبي مدا شاهد كهذا تذكر شلا شقاق دو دحت الأهل كلا شتي إني ما أنت إنه ما أنت صو هذا شرول إسكوشان ديجي شكي ماله الصومالي شاهد كهذا أنا وأكسوع شاهد وأكسوع شاهد شابدنا قدوم يا شروع يا قدقي صاحية شاهد كأهادا عد الشاهد مرت أما لك لا أدنى محاتر هين شرق قدبان شيدان حجاما مارك لا يقو علشة شرق قدبان شيدان حجاما أري يقو علشة هادرا شرق قدبان شيدان حجاما شرق قدبان شيدان حجاما een kalamaan waa mahadsanihiin xogaa yaray qodobooyinkii naga nasiyeen een aad baan ugu mahadnaqayaa een martida tirada badan ee halkan ay ka soo jeediyeen markan waxaan rabaa intaan qodobooyinka een duubabka halkan jooga u galin inaan bal shirkan xagu ka soo bilowday siduu soo aha maxaa la soo maray maxaa ka soo baxay aan markan weydiino gudoomiyihii gudiga qabanqaabada shirki hubiyo abdi farax jaamac abdi dheere fadlan ila soo dhaweey hal mar ninka hawshan aad arkaysan ninka mireheeda ilaahay weyn ka sakow looga mahadinay weeyaan ah bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wa salaamu ala rasuulillaah salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxa farxad noo ah inaan soo dhaweyno hoggaamiyaha dhaqameedyada kala duwan ee Soomaaliyeed sida ugaasyada iyo boqorada iimaannada suldaanada malaaqiyada garaadiyada culimada awdiinka siyaasiyanta haweenka Soomaaliyeed iyo qof kasto oo halka jooga oo magac iyo masab ku fadhiya waa soo dhaweyneyna waxaan uga mahadcelinaynaa ka qaybgalka ay maanta naga soo qayb galeen caleema saarka gudoomiyaha golaha hoggaaminta habar gidir professor Abdul Qadir Muhammad Shuruuc mudan yar mar weyn aniga waxa la is weydiiyay su'aasha yarta waxaan rabaa inaan soo koobo oo aanan si badin wayo hadaan ka waramo inta uu soo maray waqti ay qaadanaysa sida daraadeed in yar oo kooban ayaan doonayaa in aan ma garanaysa soo jeediyo shirkan arintii ay ka dhalatay waxay soo bilaabatay 18kii bisha afraad 2018kii 2018kii waxaad fahmi kartaan maanta ay tahay 10kii bisha December 2019 waxa halka ka dhex kartaa intay soo socotay udan yaali mar wooyin ma moogidin waana qiyaasi kartaan dadkii abaabulayay waxa ay ka fakareen qof kasto adinka in ka mid ah ayaa dareen ka qaba markii ugu horeysay koox aqoon yahano iyo waaya arag ah oo meel isugu yimid ayaa is weydiiyay xaqeen joognaa xaqeen joognaa annagu xaqeen joognaa Soomaaliya xaqeen joogta oo dhan gobolada kale duu xaqeen kale joognaa maxaa shalay xaqee soo marnay
امس حق الصدق يسر ومحان الله سوى كلاني ما انت حقيت شوقنا حقيت وصعنا بري سؤالها نوع عاصة اي يسويديين مدي رغرغيين مدى ملك رغرغيين اريتاس وحا اصوى بهاي ان لو بهاي هاي سيدا حد اي تهاي ان وحلقو كرنيو ان وحلقو كرنيو الدنيا ويسو مران قرن اسنا ومقع لها وحمين في فرعونها ان مصيبة كنا عضو ويسو مرتا لكن واكلا كما اقيهين قولا سيدك دي اكبتا او اصوى توستا وكالين تودو نغطا قايبين اه ويكود ضاهدا مركا واحد سنيري وين كود ضاهدي سيدا او ربتين دك دك وعنا كبرنين سيدا دلات دي الحقين لعضهي يعني سوي ديني وحان سوي ديني من لو باهن يهي انا بعضي قوبنا سيدا يكسو رقشو انا سيدا كدك دك سين اوصعنو وانا نباتذي شري إن الحصوص النمو يالي حمان تيدي اسميش الأسعو نمانتا عن كفر غيري يساحة النوتهي ولا ريال مضان يالي ملوين حبناها اسكو يميد وحالك اسكو يميد وحي قوان سلين إن أيكو اسكب اللاوان إلا بعضي قوبو من نمو يوضا هذل وضا هذل يمن نمو بعضي قوبو لقانا باللاوه بيش مقعيد حالك اكو يال ومانتا دادك اسكو يارتي sida daraadeed ayaa shirkii koowaad waxa la qabtay oo laga wacay beeshan 20kii bishii 2aad 2019 ilaa 300 qof la isku keenay waxa la weydiiyay su'aashayd xaqiiq u socona xaqiiq u socona baa la isweydiiyay dhibaatada taagan baa la isweydiiyay halka waxa ka dhashay saatan kuwasi soo karnay wa inaan wax ka bedelo sida ay hadda wax ku socdaan halkaas waxa laga qabtay koox yaa u farsamo yaqaan ah oo leh halkeen raadiya xal halkii wuxuu la galay inay baadi goob galaan oo bulshada oo dhan koox koox la kulmaan qolo walba la weydiiyo xaqee u socdaa maxaa sa u aragtaa xaqee dad u aragtaa waxaan lagu kala leexan oo lagu heshiiyay oo dadka dhan laga fahmay soo jeediyeen in loo baahay wada hadal iyo dib u heshiisiin dhab ah in loo baahay taasa waxay keentay in markii la yiraahdo waa in shir la qabtaa shir waa in la qabtaa la isku yimaado oo dad badan ilaa 1000 qof la isku keeno si looga tashado meeshii la aadi lahaa iyo si loo shaqeyn lahaa aadi aad u facnayd go'aanka la qaatay waxa la sheegay meesha goosha lagu dhigayo taariikhda shirku furmayo ayaa la isku sheegay waa lagu heshiiyay 15kii bishii July ee sanadkan ayaa shirku wuxuu ka furmay magaalada Hobyo oo loo xushay in shirka meel gaar ah la geeyo dad loogu talagalay ka qayb galaan oo ah dadka beelaha ka kooban ee wax u yiraahda inay ka kooban yihiin ilaa 800 qof ayaa ka soo qayb galay meeshaas laba bilood baa la fadhiyay ilaahay ma hada ka gaarto waa lagu heshiiyay waa lagu ducaystay maalintii xajkii Carafa la taagnaa ayay iscafiyeen go'aanay qaataan midnimo inay midoobaan inay midoobaan oo ku midoobaan sharciyada islaamka inay ku midoobaan Soomaalina oo ku midoobaan inay danahooda u midoobaan halka ayay gaas la gaareen maalinta wixii ka dambeeyay go'aankii la qaatay wuxuu dhalay in wax u dhaheeyo ee golo la yiraa la sameeyo golaha asoo golo u dhaheeya jiradu meel kasta ay gashay waxay gashay dhaqankay gashay siyaasaday gashay dhaqaalahay gashay meel u baxru garac cadaalad iyo garsoorkay ay gashay waxa dhan waa in la soo koobo wax ka dhaheeya oo waxaas oo dhan ka wada shaqeeya oo foorma la cusub ah ayaa halkaas lagu go'aansaday
تاسيرا وحي كنتي إن قلها أصلا يشيغي لبلسو كدبنا أي دورتان قدومية بروفيسور عبد القادر محمد شروع والله دورتي لما مقا عامل لما مقا عامل إيه والله دورتي صندوق والله دورتي صندوق هل كاس أي وحال لقعان صدي إن تلدي أي راحي ديشان اللي قوة ريشي وقلها أصلا قدومية هدا محمد الله الساري وحال الله الساري صدح قضب قضب كالكوال وحوية ذاتك دورتي من نمديس يا ربه سنة كشقيان أيكوا أي مرشعويه نقك نقك أيكوا مرشعوه إن هلك كشقيان أيه أيكوا هو جان كبيشاس لقصوا قلا لقوا ويدين أيه وحي حما هذا يوحي وين أسوي اللي ويدين ضار يقدر إن شاء الله وحكر الله الساري سومالي لا درس كنا لا وبيشة درس كلا يكون اللي يلا ضمان للرئاسة شو ها إن مجرنا إذا لبادي قابو ولا كسر لهور فريستو هشيس لدلبو هشيس كاسو إلى الصومالية الصعونية ميل كاسو إلنا والله قربو إن مجرنا إذا لقيت دونو صومالين اللوغو باقو هشيسين دبعا si qaranki Soomaaliyeed ya arimaha yagi dib ay u hagaagaan oo waxa ka dhiman iyo waxyaalaha aan tabanayna u dhamaystirno waa in dib heshiisiin dhab la gaara arintaas la idin xil saaray saas loo sheegay gudoomiyaha la asaga sheeg doora waxa jira oo aad iyo aad aan u soo jeedinaya golaha markii la dhisaayay qaab baan u dhisnay waxaan dooranay gudoomiye waxaan dooranay gudoomiye ku xigeen waxaan dooranay gudiyo oo aan magacaawnay oo dib u dhisnay intaas oo dhan waxaan u dhisnayna waxay ahaayeen qaab fiican inay u wada shaqeeyaan una kala dambeeyaan ayaan u sameeynay gudoomiyaha hoggaamiya gudoomiye ku xigeenka ku xiga gudiyada dhamaanta ugu dhisan inta waxaan ku dambaysiinaya walaalayaal intii aan wax qiimeynaynay oo aan wadnay qiimeynta oo aan fiirinaynaa ee Soomaalida dhibaatada maxaa u badan maxaa soo wax dheeraada qabtay saddex qolo waxa u soo jeedinay amaan Soomaaliyeed saddex kulmo oo bulshada ka mid ah qaybta koowaad waa dhaqanka wixii dhibaato dhacay dadkii daba socday oo dadka kala celinayay oo wax daaweynayay oo hadii wax la dhisayay waxay ahaayeen dhaqanka marka mudnaan dheeraad ah ayaa dhaqanku leeyahay waxaan u galanay in dhaqanku yahay halbowlaha Soomaaliya inuu ayagu yihiin baqaan qolada labaad waxa weeye waa culumada way culumada dalsa haduu noqdo wax badan baa soo dhex gala culumaduna waxay difaaceen diintii inaad dhinaca doonto loola soo gelin difaaca ay diinta difaaceen oo maanta aysa ururad aan islaam ahayn aysa Soomaali ka dhisnayn qaybta koowaad waxaa qaatay culimada qolada saddexaad waxa weeye bulshada ka mid ah haweenka Soomaaliyeed waaye haweenka Soomaaliyeed qayb liba waxay ka qaateen burburkii dhibaatooyinka dhacday qayb liba waxay ka qaateen aad iyo aad bay uga qayb qaateen qaybta ugu muhiimsan bay ahaayeen qayb kasta ka qayb galeen saddexdaas qaybood waxaan u soo jeedinaynaa amaan badan oo aan isleenahay dhibkii dhacay qolada yaraysay oo aad iyo aad ugu dadaashay ka mid ahaayeen aad iyo aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh okay markan waxaan rabaa inaan u yeero Sultan Mustafa Sudan ka faqashine oo aan kelmad yar siino. That's how they say it. Sudan Mustafa oo isagu hawsha ugu badan maxaa leedahay dadka duubka halkan keenay marka Mustafa waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
runtii kuma aanan jirin liiska inaan halka soo istaago oo waxa la kala garan waayey inaan magaca beesha ku hadlo iyo inaan magaca Soomaalida kale ku hadlo nin beeshana dhiig la wadaagaana Soomaalida kalena dhaqan la wadaaga marka xoogaa confuse baa lagu noqdo waxa la yiri suldaanku haddu meesha soo istaago magaceeba ku hadlaya waxaan soo gaabinayaa hadalladii ay beeshu tiri marka koowaad horta dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa dadka ka yimi deegaanada fogfog mataqaana u soo safray waa halkee oday cabdulle ee meel wax lagu yaqaanaa wax kale ka soo baxeen mar haddii la yiri beeshii baa nabad ku baaqaysa waxay noqotay in loo soo safro oo safar dheer loo soo xidho marka isimada ama duubabka Soomaaliyeed oo meel dheer ka yimi waa u mahadcelinayaa hadalka beeshu wuxuu u socday waxa weeye saddex qodob baa ugu muhiimsanaa inaanu dhagaha u wada raaricinayna waan filayaa waan rajaynayaa waa midda koowaad ee waa inay iyagu midoobeen oo beeshu ay midowday wixii turxaan ama khilaaf ama kala yaacsanaan ku dhex jirayna ay gole u samaysteen waa masalada labaad ee waxa weeye inay Soomaali ugu baaqeen midnimadaas oo kale oo ay rabaan Soomaalina inay isdaba qabato maanta maanta Soomaali isu sheegi mayno dhibaatada haysata gaar ahaan dhaqankii Soomaaliyeed mushkilada iyo dhibaatada ka jirta waxaynu isu sheegayno ma ah in baa laga sheegay meydba waxa la yiri baga iyo baa waa isugu mid mar hadduu meydkii u dhinto baga kii yiraahda iyo kii baa yiraahdaba isagu wixii camalkiisii unbaa ka horeeya dhibaatada maanta Soomaali haysata cid gaara oo gooni u taabatayna ma jirto cid ka badbaadayna ma jirto marka taas xalkeeda inay iyaduna ugu baaqaan arrinka saddexaad waa arrinka odayaasha qaarkood halka kaga dhawaaqeen oo ah inay ku baaqeen cafis inay iyaguna wax cafiyaan ummaduna ay cafido wixii hadhayna gogol iyo turxaan bixin la isugu yimaado waa arrin aad iyo aad runtii qaali u ah inay arrintaas dhaqankii Soomaaliyeed ugu baaqeen baadi waxa la yidhaahdaa badhgooyadeedu waxa weeye la hel baadi xalkeedu ama meesha ugu dambeysa waa la hel haddii dhibaato Soomaali dhex taalay aan isu nimaadno oo aan isturxaan bixinno aan Israa'iil gelinno oo aynu ka wada xaajoonno wixii dhacay waxa weeye xalkeedii weeye intaas waa in la dhagay mataqaanaa aad u qiimo badan anigoo dhinaca kale ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed aan dhaqanka la wadaago iyo gobolada aan ka imi iyadana waxaan leeyahay arrintaas waan soo dhaweynaynaa dhaqankuna waa iga dambeyn doonaa waana arrin aad iyo aad u qiimo badan runtii ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dariiqaas iyo baaqaas wanaagga iyo khayrka ah inuu ilaahay uu ficilkiisana uu nasoolonsiiyo dariiq dheer bay u baahan tahay burbur badan baa lasoo maray dhaqankii Soomaaliyeed xal badan bayna u baahan tahay soo jeed badan bayna u baahan tahay waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo beesha halkan xafladda dhigtay keliya maaha beelaha walaalahooda ama deegaanka la wadaaga oo ay beelaha banaadir u horeeyaana arrintaas horey uga wada hadleen waana ku garab taagan yihiin wayna inoo soo gabagabayn doonaan haddii Alla idmo golaha intaas aan ku soo gaabanaya hadalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu u mahadsan yahay suldaanka markaan waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa inaan idinka raali geliyo waqtigoo dheeraaday kuleelka aad fadhiisaan iyo sidaad noogu dulqaadaysaanna ilaahay weyn kasta kuwaan idinkaga mahadnaqo aada u mahadsan tihiin madaxa sharafta leh xildhibaanada murashixiinta galmudug oo iyagana halkan jooga iyaga lafsigooda waan salaamayaa waana soo dhaweynaynaa markan insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan soomaali weyn aanu baaqo shanta soomaaliya inaan markan martida ka joogta maxaa la mansabka kala duwan ku fadhida meesha inaan mid mid ugu yeero insha allahu tacaala waxaan ka soo bilaabayaa meesha ugu shisheysa dowlad deegaanka soomaalida itoobiya inkastoo la yidhaaha ku darin laakiin dowlad deegaanka soomaalida ee ka baxsan xadka jamhuuriyadda soomaaliya dadka nooga yimid ayaa waxaan rabaa inaan u yeero garaad kulmiye garaad wiilwaal fadlan hal mar ila soo dhaweey adinkoo maadsan dhammaantiin garaadka inaad ila soo dhaweysaan ayo saxbna aad igu samayn insha allahu tacaala
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقتي جو قابن إن النول بحاجن كشيء جو وقتي كان يقول في اللانين سجود قدوميها يردمان بارت الشرف تي سجودي متوحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي صدا أول الكل شيء جو حنو كنيمد dowladda deegaanka Soomaalida waxaan afkooga ku hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee dega mooyale laga bilaabo ilaa iyo maaysa dhulka la yiraa oo Soomaali oo dhan ay degan tahay dadkaas aan salaan idin ka sida salaan ka baadi walaalayaal shirkani annaga wuxuu nooga duwan yahay caleema saar waxa uu nooga duwan yahay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed walaalahaydeen ee deegaanka deganaa inay Muqdisho yimaadaan oo xaflad idii kala soo qayb galaa waa wax Ilaahay iyadana lagu mahadiyo oo annaguna bilownay insha Allah dadka Soomaaliyeed qulubtoodu inay soo noqoto ayay calaamad shirkani u yahay marka ina shirka barakeysan aan ka soo qayb galo ayay nooga muhiimsan inaan gudoomiyaha idin la caleema saaray in qulubti Soomaaliyeed isu soo noqonayso anigu waxaan magacooga ku hadlayaa saan idin sheego ugaasiyo badan iyo salaadiin badan iyo wabaro iyo odayaal iyo culuma ay la socota ugaaskii garre xanuun baa haya iyo hawl uu ku maqan yahay wabarkii digoodii wuxuu ku maqan yahay Kenya ugaaskii maraxaanay Ethiopia oo ila socdaa ugaaskii gurgure anuu isoo wakiishay ugaas Mustafa oo saaxiibka yaa kale Djibouti noo u ka hadli doona wakiil waan ka ahay ugaasiyadii kale Absame ugaasiyadii Isaaq dadkii Ethiopia degayay ugaaskii Hawiyana uu nala socdaa ana magacooga ku hadlaya marka waxay taas idin tusaysaa midnimada iyo walaalnimada in meel lagu gaari karo taas waa cashar aan leeyahay waad naga baran kartaan beesha Habargidir raway bilowday anaguna horeyna waan ugu soconay haddana xagga waxaan kala sii tagaynaa spirit cusub iyo walaalnimo cusub inaan sii bilowno waxa anaga midnimada noo keenay waxa weeye walaalayaal 100 milyan oo Ethiopian oo kala diin ah oo kala dhaqan ah ayaanu la noolahay hadana anagu isa sii kala farnana waad karan kartaan dadka inta leeg dhibaatada ay keensan karaan marka midnimadaydu waa muqaddas inaad noogu ducaysaan oo taakulaysaan oo dabarka naga martaan waan idin ka fadhinaa haday dhaqaale tahay Habargidir dhaqaale lagu xamaniyo anagu dhaqaale doon baannahay inay yimaadaan jigjiga iyo adsaba iyo dirdhaba iyo inaad tibaadaan oo maal gashataan taasna waa fariinta labaad walaalayaal waxaynayno farriinta kale ee wadna walaalayaal waxa weeye dagaalku muhiim ma xalna ma noqon karo hadda waxay la socdaa san sheegay ugaaskii Hawiye iyo ugaasiyo badan oo Hawiye oo ka yimiday Ethiopia nimankaas waxa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya markay Hawiye maqlaan dagaaluna ay xasuusanayaan dadka ay la socdaa dagaalka ugu weyneen gala waxa weeye in budada la iska daadiyo macajinka la iska daadiyo taas inuu hawiyaha Soomaaliya deganna uu tusaale u qaato ayaa rabnaa ugaas Cali baa si faahfaahin doona laba beelood oo Soomaaliya oo Jilibna uu hawiye yahay Jilibna uu daarood iyo gari koomba istiray ugaaska gurmaday imisa dhimatay Islaam baa la dakhraa lagu yiri waa la iska seexday habeenimadii baa la yiri waa nala soo miray ugaaska imisa dhimatay buu yidhi markaas ay waxba ma dhimanin cajiin baa nalaga daadiyoon xilliga ka soconaa marka taasna waa in la isdagaalamo cajiinka in la iska daadiyo weeye waqtiga oo gaaban iyo meesha aanu ka nimido dheer baa laga yaabaa inaan hadalka aan badsano waad noo dulqaadanaysaan dhammaantii waa idin salaamaynaa deegaankii iyo dalkii waa nabadgelyo isku socodkii waa furmay sanad ama laba sano ka hor ma suurtoodeen annagoo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed
إن أنا ما نشركنا مع على مسار كانوا كلو عن كسو قيب قالوا إلهي النصر يبون نسي النصر كان إن نوجس ودعيسان بنش هبر قدر أنا جو كوه الله يدد كسومالية ده إن شيء يوغاسية ده بدن إن شيءين عفسي مسامح بعد نجتي وحي خاصنا سيد يقدي ذو شيء إسحال مرين يقعان إسمرين بايمن دونتا والدي السلام يا واد ما هسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبو ما هسنتي هاي قراتك سيدا سي أبدنان دونا إن شاء الله تعالى دوبك هالكان إيمانية إني فكر تاقردو دا إيو محالة دا عفز كودو هالكان كسو قدبين دونا إن شاء الله إسلا إتوبيا إيو وحا ديلو ديغان كانو جوغنا إتوبيا أفكيقنا كانو رأيهيد ugaas Ali ugaas Nuur ayaan markan u yeeraya oo ugaas ka hawiye ee deegaankaas ah marka ugaas soo dhawow insha Allah ila soo dhawey asagana aad ila soo dhawey please gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh لمان أخيار ثماشي سقوط مت قف والمسؤولية دي سعيا كل سلامة يا وقت جو عريريا أوجد وحى أنت عيدر هذا الكي عنده لاهورتي جرات كأيا قاتي أنا وحى كان مت ديجان كسو ماردا يان كان مت نوري لباتن لو أكون سعوني أو ضيالة أو قبائل لك للدوانة ayadoo halka ay degan yihiin dhamaan Soomaali oo dhan qabaailo aan deganeyn Soomaaliya oo Soomaali ayaa degan meesha la yiraahdo Ethiopia marka sidaa daraadeed hadana waxaan leenahay hoggaan mideysan iyo guurti mideysan ayaan leenahay ku shaqeynaa marka sida hadda maanta aad iyo aad waxa lagu faraxsanahay beesha habar gidir oo midowday oo wixii dhaxdooda ahaa meel isla dhigay diyaar oo amaanta inay ummada Soomaaliyeed ee kale ay nabad ugu baaqaan waa mid aad iyo aad loogu farxo waa mid mataqaana ee rajo weyn iyo wanaag badan dalidood hadii Alle idbo anaguna aad iyo aad yaan arinta ayada u taageeri doona marka waxaan idinka codsanayaa arinta ayada in la sii adkeeyo oo sida aad u sheegteen hore loo sii socdo hayeelay midnimada iyo wada tashiga iyo wanaaga yaa wax walba ay ku dhalan karaan marka sidaa daraadeed khayr Allah idin siiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhammaan beelihii Soomaaliyeed ee ay wax idin kala gaareen saad u qorsheysateen aad u fulisaan sida ugu dhaqsaha badan inaad u fulisaan ayaan idinka codsanaynaa xagga deegaanka Soomaalida waa siduu garaadka sheegay waa deegaan fursad badan ay ka jirto oo maanta wax walba ay ka jiraan xag ganacsi xag mataqaana in horumar dhankastaba xag xoolo xag beero waa deegaan Ilaahay khayraad badan ku manaystay oo deegaanada ugu qiimo badan marka sidaa daraadeed taana inaadan u deymo la'aanin siduu garaadka idii sheegay oo dhulka sanadka laba sano ka hor laba dhihi jirin muqdishaan tigi iyo muqdishaan ka imid midda laba ogolayn in la yiraahdo laakiin maanta alxamdulillah meesha dootaad Ethiopia ka tigi kartaa meesha dootaadna ka maalgashan kartaa marka waxaan idinka codsanaynaa inaad dhulka isaga ah aad timaadaan oo aad maalgashataan oo aad dadka joogan u faa'iidaysaan Soomaaliyeed idinkuna ka faa'iidaysataan yaan idinka codsanaynaa marka sidaa daraadeed guurtida cusub ee habalgidir loo dhisay insha Allah waa la shaqeyn doonaa hadii aan nahay odayaashii deegaanka Soomaalida waxaan Ilaahay ka baryeynaa in guul Alla siiyo in khayr badan Alla waafajiyo in kuwii Soomaaliya isu keena oo mideeya oo garab istaaga nabadda iyo wanaagga la doonayo in Alla idinka dhigo ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
مركن مركن وحوقا بان وقوي آذية حيبتا يا جبوتي وحان ويريا محمد معلين او اسقو اه وكيلكا اوغاسكا عيسى اوغاس مصطفى ان هذه الاسود دويسانا جعلان لها فضلا صعبك ايقو كالمية ادينكو مهاتسان فضلا ايقو كالمية الاسود دوية وكيلكا سنو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين مركو هوري وحان إذنكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كدبنا وحان شعالها إنان إذن سو قد بيو سلام تي غارك وغاسكو هدايا هبر قدرتها إيا هدايا أمد الصوماليتها ونوغو سو ديباي تاسوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بمهد سبحانه وتعالى أنيقا وحان زلاهي كل قرات كل مية أيا نقفلنا قرات كل مية أيا إن بضا نقفلنا إنت هذا كلنا إنت إنا نقاي سنوبة هاي لكن هدنا هدي فرصد لإسيي إن كستو مركان هد لإنا نقو عرض إيو ريرها آن إغنا هدنا هدي فرصد لإسيي وحان جعلهي رقاقار إنا إي أو قولادان إنا نرنتا كفايدة إستو إنا بوسكا إسيي ما كعود سنية يوسف يا تيم كيسي يقرد فصح الله يسي يوسفنا وعرد كينا إصبح إلى هذو هاي أقل هذو إنتا كذب وحان هرت الدعاء إقاء وحان مقلي كيرني أيضو هل هاي إصبح كيرين إلى هذو هلاقي دعاي محوها هلاقي دعاي لو مكلا هدين ما أنت إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر ينا نقو هلن إذ سورتشوغنا خير كدعي لو مكة لهدين إنا كدن بيسو خير كدعي لو مكة لهدين إنا كبلونا أيان جعلنا هاي وحن جعلان جرين مرؤون بل إنا نمكا كلمان ليلة دار كل لكن سفدود بانكو أركي ما أنت إيقنا كلمان هل كاسان سلانو قدرين كلمان قلو اكتيم كالليلة دانا إنت كدب ولا ليال ummada soomaaliyeed 1984tankii iyo 1990tii shirarkii ugu muhiimsanayd ba xilliyada dhacayay oo laga fikirayay ummad sidaan dhul u yeelanaa beer seen u yeelanaa isla markaana beertaasaan u falanaa ama seen u beeranaa bay ahayd laakiin ummadaasi 1984tankii 1990tii beertii waa la helay waana la falay markii la falay beertii waxay ku dambaysay beertii seen u qaybsanaa aniga intan le adna intan le reera maartay isku qabsay rehebal kursiga halasiyo rehebalna kursiga halasiyo hanuunka in lagu bilowday ila maanta waa kan inaga bixila allah inaga saaro kadibna waxa bilowday beertii markay baxday in ku een maartay u qaybsanaadi waxa ogtay beertay seen u burburinaa seen u kharibnaa ba ka dambaysay nasalullah subhanahu wa ta'ala ilahi waxa ka baryeena inaan maanta nidaano beertii seen u dhaqaaleysanaa oo seen dib ugu ceshanaa u hagaajisanaa إلهي بيرتي هاي نوها قاتو إنك أنا قلوبتنا مذها كردقو اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور إنت كدب ولا ليال إذن كو إغر راليا ماذا ميلفق آذانيك أنا قلت المعتين هورتا أنا قلت جيبوتي كما سعونا وين أغاتان دقن بانك سعونا أما جيبوتي هاتيوغو أما سوماليا هاتيوغو أما إتيوبيا هاتيوغو دقن كاسان متليا لكن ودن قارو ون متلي مجرو dadkaasi ama ha ku noolaadaan ugaasku yahay qurba joog ha noqdaan ama qulqul joog iyo ha noqdaan taa waa mid aan idin ka sahayo walaalaha barnaamijka gacanta ku haya ta kale waxa farxad noo ah in farxada qisa yar baan idin sheegi raaliga ahaada waxa la yiri waxa loo yeeray bakaylaha bakayla waa nabad naqaan soomaa carabiga arna baa lagu yiraahdaa ingiriiskana rabbit baan u malaynayaa bakayla loo yeeray xaggana waxa looga yeeray baha la yiraahdo digirin digirin koor kama isla naqaana ya waa baarkan koox kooxda u socda ya digirinkii baa loo yeeray iyo bakayla bakayla waxa laga yiri boqol nin in laga dilo iyo in boqorka laga dilo midkee door bidi ya in boqol nin laga dilo iyo in boqorka laga dilo midkee door bidaysa wuxuu eegay fiqhu tacaddudkii buu eegay tiradii buu eegay markaas uu wallahi ani boqol nin igama go'do laakiin ha la iga dilo boqorka ha la iga dilo
digirinkii baa loo yeedhay waxa la niyahu ma boqolka nin baan ka hadlnaa dhalinyara mise waxaanu ka hadlnaa boqorka fiqul ma'aan waxa la yidhaa buu isneego mustaqbalkii buu eego wuxuu u eego fikir wuxuu maya aniga waxaad iga dishaan boqolka nin iga dilay sidaas darteed maanta waxaad arki bakayla saddex meel wada jooga maad aragteen yaa bakayla saddex miyaad aragteen iyo afar yaa sidaas darteed marjiciyadii buu iska dilay marjiciyadii maalintuu dilaa bakayla laba isku timaada ugu dambaysa digirinkuna marjiciyadii buu reebtay cadadkii buu iska lumiyey cadadkii dib uu soo noqday markaa tiradii dib bay u soo noqday sidaas darteed waa waxaa loo leeyahay ahamiyadda ama muhiimadda ay leeyahay hoggaanku nebigu iyo islaamkuna uu inooga sheegay way hadday qur-aan ka tahay iyo haddii ay tahay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam marka haddii ay habargidirshaan kale ahayd oo isaba bakaylaha meel joogtay afar meel iyo adeerkood meel joogeen oo maanta isku yimaadeen waan idiin barakaynaynaa waxaanu leenahay alfi mabruuk congratulation annagana dan bay noo tahay idinkana dan bay idiin tahay ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku faraxdo maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waxay heshay xidhay heshay annaga xaggeega waxaa la yidhaha wax xidha la yidhaa ama aabbaa la yidhaha waxaa la yidhaha dadkoo wada sabi aabba leh ninkaasa mas-uulkii zaciimkiisa ama damiinkiisa keen la yidhaah sidaas darteed maanta habargidir haddii ay ummadi ka baqayso waxyaalo badan oo aan islahayn ha laga xishoodo kaftanna waa loo yidhi habargidir khadkeedii baan helnay ummaddii soomaaliyeed haddaan nahay haddii aan wax ku haysanno iyo oo saxa iyo khaladba haddaan ku haysanno khad baa loo helay khadkaasaan kala xidhiidhaynaa aad baad u mahadsan tihiin jazaakum allahu khayr intaasaan badsaday wabillaahi towfiiq haddaan qiseer oo kale ku darso arrinta ummadda soomaaliyeed aan ka hadlo iyadna waxaa la ii sheegay oo ragga qisaska yaqaan baa waxay sheegay saddex shay baa loo yeedhay saddexda shay loo yeedhay mid waa kabaha baalaha kabaheen xidhanno soo kabuun moodan dhidhaan horta soomaalidu magacyo badan bay ka leedahay kuwanaan xidhannahay kaba uun baa loo yaqaan qolo kalena waxaa loo yeedhay bahalka la yidhaahdo kaasaan ku marmaynaaye ee idan idan ama girgire ama uunsi waxaa la yidhaha imika dumarku iyo ragba waa la isticmaalaa kaasaa loo yeedhay yaa ta saddexaad bahal la yidhaahdo waa kaan u marayna inaan ku marmayna annagu waxaanaa bahal saxarada uun ka shaqeeyo oo xaar walwaal baan idhaahnaa xaggan maxaa laga dhaadee yaa bal sheeg magacaas dadka qaar doolshaan ay u yaqaanaan qaarna waa xaar walwaal kabaha waxaa la yidhi waa la idin baahi badan yahay idinka aad baa laydinku baahan yahay laydinka mana maarmo laakiin marka meel la isku yimaado sidaan kabaha u sidan imika haddii la yidhaahdo maqaaxi gala ama hoteelka gala ama mid meel la fadhiista gala kaba waxa lwaa naga fogeeya naga fogeeya kabaha waxaa la yidhi abaaldarrida in la yidhaha waad mahadsan tihiin bay ahayd kabow shukran in la yidhaha bay ahayd laakiin maxaa idinku wacan in la idin yidhahda kabaha fogeeya aana lagaa maarmayn qisada labaad ninkii waxaa loo yeedhay xaarwalwaal ama aabbahalka igu yar adkaadee xaarwalwaalkaan iska wadanayaa ila fahmawn isagana waxaa la risiqa ilaahay uu badan yahay maxaa bahalka uun saxarada uun maxaa kugu xanibay ka saddexaad waa bahal yaroo idanka la yidhaaho uunsiga oo dumarka isticmaaloo inta badan ragguna imika lala wada isticmaalay waxaa la yidhi shaqo badanba ma haysid shaqadaadaa iska yar oo wax badanba ma haysidee laakiin haddana waa lagu jecel yahoo waa lagu dhaqaaleeyaa waa lagu koolkooliyaaye bahalkaana maxaa adiguna aad abaalkaa ku heshay iyo ixtiraamka badan kabuhu waxay yidhaahdeen waa run aniga daahirkayga iyo baatinkaygaanan iswaafaqsanayn waxaa laga wadaa uumadimo waxay ku hadlayso iyo waxaa qalbigeeda ugu jira haddii uu iswaafiqi waayo sida kabaha unbaa looga adeegsan waa la soo urursani laakiin waxa weeye faa'iido ma yeelanaysa ummaddaasi masalada labaad xaarwalwaalku wuxuu yidhi isagana walaal ila taliyaan waayey qofku haddii uu shuuraa ku shaqayn waayo nidaa wa amruhum shuuraa baynahum buu ilaha yidhi subxaanahu wa tacaala shuuradaa hadduu waayo qofku xaarkaasuu laaqan xaarkaasuu qasani dee saxaradaasuu qasani adeerayaan marka waxaan ka wadnaa hogaaminta nuuc kastoo yihiinba inaysan iloobin marnaba nidaamka shuuraaga ah inaysan iloobin ka saddexaad idankii wuxuu yidhi anugu wax badan baan arkaa dumarku saasay u yar kala joogsaan oo ugu yar joogsadaan marka wuxuu yidhi waxaan arkaba ma sheega anugu sir baan leehu yidhi adeerayaal ralliga ahaada haddaan khaldamay garaad maansaxsanaa garaad
marka wuxuu yiri baarkaas anuu waxaan arkaba sir ma sheego ummada sirta leh ee ummada waxeeda adeegsadeysa nabiguna calayhi salaatu wasalaam mas'alatu sirriya uu ka hadlay marka waxa weeye in ummadu qadaayaadkeeda waaweyn ay sir u yeelato weeyey intaasaan anugu maaragtay wixii aan oli lahaa labada qisaan kaga baxayaa aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahadcelinayaa guddigana guddi jira allaha ka dhigo aad baad u mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد معلن وقتي جو يقدري هسا هات واحد بدنا وحق ماذا يوشى أساسا فرصة دكتسي كنا داعي وحن ربع هرتا إن واحد يردين شيء جو شركة كدا عي هوبيو ما هين دبو هشي سين وحو أها دب وهشي سين إن دب لو هشي أو دتك ولا لا هاي مدوبان هجان هلان مركم وحن ربع إن سلطان حامد aadan aanu yeeramataan oo isagu Soomaaliland aanada in dhaqankeeda iyo duubkeeda ku hadaya san idin sheegay quraan ka soo socona insha Allah taala marka waxaan ka codsanayaa marti sharafta kale inay ogaadaan in from north to south aan wax u wado marka idul qaata insha Allah waxaan ilaala soo dhaweeya Sudan Xamud aadan matan oo soo socda waxaan ka codsan lahaa mar kale iyo mar kaleba inaad suldaanka sacab iigu soo dhaweysaan adinkoo aad u mahadsan waxaan idinka raali gelinayaa waqtiga oo dheer kuleelka aad fadhidaanna waan idinkaga mahadnaqayaa noo dulqaata insha allahu tacaala goor dhow waxaan ma sii fogaanina inka soo dad badan inoo dhibihiin madadaalo kalena way noo jirtaa insha allahu tacaala ku soo dhawow suldaan adigoo aad u mahadsan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بيش حبر قدر قدومي هشروع قدد بيش كالي او اريرو قوغوش دكتاي كسوغي بقلياشا gobolka chigchiga jamhuuriyadda Djibouti jamhuuriyadda Kenya Tanzania Uganda mala arabta qadar baa inoo ku dhawaa dawladda qadar ka soo qayb galayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaali way sawir dhantahayba qof kasta magaca uu ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaam calaykum waraxmatullaah wabarakaat intaa ka bacdi waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo qodob shirwac baan kala hadlayaa qodobna beesha habar gidir baan kala hadlayaa wiil iyo gabadh say u dhan yihiin dhegaha hawl raariciye qodobna Soomaali weyn baan kala hadlayaa qodobka aan kala hadlayo guddida iyo guddoomiyaha shirwac wax la yiri shirwac oo guddoomiye guddoon waxa baabiiya gacan guran habar gidir laguma oqoon adigayaan lagugu arag guddoon jilicsan habar gidir laguma oqoonayaan lagugu arag gareexo habar gidir garta kama eexato laakiin wax waa dishaa saddexdaa waxaan rabaa shirwacow adiga iyo guddidaadu saddexdaa ina ka dheeraataan waxaagu cadaalad noqdo gacantaadu furaato beesha habar gidir waxaan leeyahay waxaad tihiin indhihii Soomaaliyeed waxaad tihiin waaya araggii Soomaaliyeed
وحتيهن هالقماقي الصوماليين سيجارة وقروح بدن أي يعني قيد بغيسا كلها الإسنانتين وحن ربا سيدا أمي داودين إنا كقد ويسان إنا كقد ويسان بارها وحن ربا ميلا قمش حرادو وحبا مطرتو لكن إن الله شغيسان قدوميها إيو قددا هبر قدرنا انتا صاني سومالي وين وحنيري لبا قبلو إسو يمي بينو أهين مدن ما دوار ربنا مدي داني لكن لبا قبلو إسو يمي بينو أهين وحنو ربنا إنك والله بدي قبلين إنو عقبت هداو قشهن وايمان إنا لكن انت لديهن محمد عمر عتمان ورئيس الوزارة كحجين هاين ماذا تاكو إيمان ماينو هنا نفسقنا وحنو كو إيمان إنا لبدي قبلو صوماليات ومدن مدونة يي وعلان كيانو كياني إنا ينو وحكو غيب سنو إن داتكو كالبادن يهي واغنهي واغنهي لكن هذا تراسحة إيادان الله ما قادنو وحلا يري ماشاء الله يراهدو هلكا تولاء سقال سقال بعقول باكع عدية والحدن كي ياتري ييبا لما بتقل وحن إذن لا يحي إيادو أنا يحي المناسبة دانو هذا الكا لكن وحي تابطين من هالكيمي هذا لو كيري وحن ربا مناسبة دانو وحن لا يحي تي لغو برواغا يستو أو لغو برارو ومدن مدى أنو دون ينونا ميل جارسيسا إلا هيا كدقو قدوان كبسر وحن iyo gudidiisa iyo beesha habar gidir waxan ilaahay ka baryaya inuu noqdo ki Soomaali isu keena kelmadda kalwaan ku daraya oo Soomaali weynaan ka tagay wax la yiri habar gidir waa midowda waa dab wixii lagu lahaana way iska bixinay waa dab hadda ma aha وحي حرام عمنا دعاي هذا كما تيران إياك والاك سوقت بي وهذا إياه انتي قدومي يا الله دورتي وإيا وحي بحنا يا بل تومان استاها وقات وحن ليه هاي وكراغي وحن ليه هاي شروع قدومي يا همبليو بيش حبر قدر يا دير كود همباليو سومالي وين همباليو اسكما ايمن ميشا ويدن لدوران اي قدونك وحا وقاتانين انو ايدن للينا حي سيدا وقادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلادية قردو إن شاء الله تعالى ما نيسا لكن وحن ربائنا كده ما دو دقان كأن جوغو مركان وحن ربائنا ويرو ولو مركي ما بكلف فيريو إنا أساق كهر مرأي أهيد هسي هاتي هاي قرر اللي هادو السلطان عبد عطوش أو بيش سمرو نفكو دكو هاد ليا سلطان عبد عطوش أيان مركان ربائنا نسول نويو إن شاء الله تعالى سلادينا ويدو ذهي من الدالة واجرتا وحان دادك والله كعود سنة يا درقات كي إنا دنو ودان وآذن إن شاء الله تعالى ندب سنين برامجكو ميل في عمبو نومر يا كولان كان أما شير كان واشير دقان سياسة وحشقا كمالها آذن إذن سلامي إن شاء الله تعالى سومالي وين ودان ميل كستي جوك تشانتا سومالينا وايكو كولان سنتهي عفلة دنمانتا سودو سودان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم مقعيك وحال إلى سلطان عبد عدوش إن ديري وحان كالسعداء واسخة بيشة قد بورسي وكيل كيسي بانا إما فيا كيسي
وغاس عبد الرشيد وغاس روبله وغاس دودي وغاس نور وحان قصدا سلام كسوق ضي كشيا لابته وحان قصدا سومالي جبي جذبة وحان قصدا سومالي وين وحان قصدا إرجوين كبرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت هو السلام كل وقت قابن أو كمر ديران أيوه هذا الكوال السجية وح فرحتنا وأنا قب ما تفرحتي حفلتنا قروح البدن له بيش هبر جدو كمذا بيلا صوم الهرمود كلو على عد أي ما تعرف عن دجان أي صوم على سكوب أي متي وطارق عصب أو حلو فرحوي أو حال دوق فرحوي فرحتنا أسمسوا كوب كريو وحام هذا كوباد إلهي هلكنا بتجلنا وسوق عرسيي أنا كوكاي من أي مقال اسمام ملكا يثير دبو إنك تقول لقو بدرين مقع هوري واسمام ملكا مقال يثير دبو سومالي بدا بانا كنول ومدا كالو إثيوبيان ولا نول هاي لكن مقع يغا سومالي دي وقعان طلبات دول ذاك نوصل رعدوي وسومالي دهي انتا سامي يعني دي شيء يا وحام كم هذا قيا قبا قبا ياشا يشير قدومك قدوميها قدومي يشروع وصدق يماله وطريق لماتا أي قرى يسال لغو سوى دورتاي أنقونا علي مسار جيسا المرخاتي كان هاي تاستان تاستان كم هذا قيا ولد قبا قبا دي قوشا نوردك تاي قدق قبا قبا دا وضي ياشا وقاسيا دا وقويهانك لنجر دا هواك قالقا انتانا مهد برسو جدنيا جزاك الله خير الله ما أرتج سايق خير سيو كسوق أي بكرة يا شنو أد بأم هتسيهين تا صدر كمرد رين يو وسوق قبل يادر كيجا وقت غير وحن ليه هاي كل كجيل اللي هلو يا الرجال اللي هلا بليلي كل كان ربط اللي هلو أيام ما أرتاني وح والبين له هجا جيان إلهي وح كبر يينا ربط وارتها سو مالي وين جعل كذي ولا اللي ما يدرس كله هين يود الدلشيدني بقول كيا بقول وحنا الإسلام بارنا هاي بقول كيا بقول لكن تذكر جار كيني وحنا غيا بقول كيا صدّن إني إن الإسلام هين أما أفرتن دعو بدين أترى وايس قبل لا داي إن شاء الله ما أنت ترى إسكو قبل إسا تم بين ما أنت إسكو قبل إسا وحنا لهل قدر بكار له كليا دكان كان كهذا يا دكان كوه حوي وسوجيران ودكان سوماليات ودكان ما أنت يعني أكون أولين ودكان ديت الله هرسن وعي waxaan leeyahay ku ka dhaqan leh la Soomaaliyeed oo isku dhaarsan oo is aaminsan dawladda waa la helaya Soomaaliyeed wasiirku inagoo naga dhashay madaxweynuhu Soomaaliba ka dhashay xildhibaanku Soomaaliba ka dhashay nin waliba wax weey oo oday haddu ku xidnaado ilaaho wallahi loodeen ma tabiye ma lihine feebel waa loo fadhiyay teen loo fadhiyay ciirka ka aasno waxa weeyaan waa tan idan dagaal weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan odayaal Soomaaliyeed oo dhaqana oo ugaas yale oo salaadeen le oo qoyahan le oo isku xidhan makaan helo dagaalka hareereena ka dhacaya waxba ka qabanayna dawladdana waxba la qabanayna waxaan ku dardaarmaya midnimada Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya dhaqan Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya ugaas Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya sultaan Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya hooyo Soomaaliyeed inta marka la helo dawladda Soomaaliyana waa dhismi waan korna waa loo qaadaya dagaalada ka dhacay hareeraheena waxaan gudiga shirwac ka codsanaya iyo Soomaali weyn in sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo intaas ka codsanaya dagaal wiilba ku dhinta wiil kuma dhasho dagaal waa soo aragnay waa inaan cilmi ka barna wixii na soo gaaray ee raadkii wali noo seen buuqdo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hoggaanka la soo doortay kii lagu reeyay ee Soomaali weyn hoggaamiya ee habar gudir hoggaamiya ee ummada soo gaamiyay dhamaanteed Soomaali oo dhan Ilaahay ka haga dhigo annaguna cashir baan ka baranay waa la shaqeynayna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh sudan abta atosh aad buu mahadsan yahay een markana waxaan u soo gudbaya beesha dhexe sool sanaag iyo ayn waxaan u yeeraya garaad muqtar garaad ali ina markan ida soo dhaweysan adinkoo aad u mahadsan salaanta insha Allah ta'ala saabka saabka insha Allah ila soo dhaweeyay garaadka aad buu mahadsan yahay meel dheer buu noogay inkas Soomaali meel ka sii ka joogto ka tan waa joogan soo dhawow garaad
بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدهش قروح ضبضان قدوميها قولها هبر قدر مدهنا يشروع مدهح ده يسمى ده نقن كالصوماليات إيميلها كالدوان كيمد بعض علماء ده بعد هاوينك يهو يوينك لان يرادا صحفيين تأيي قوليها وارباهين تا قايبت الفنانين تا هوركا عيي ودي عبد الله يدامان مرتي شرف تاكالي اي سوكو تميد مداشان waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka xiga qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka uu leeyahay salaanta uu leeyahay ayaan ku salaamayaa marka hore hartu waxaan leeyahay beelaha madarka ciis هراب يو محمود هراب يا دير كود با همبليو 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 هاوش عاد قسم ايسان مدشي هبيو ايدن كنت عاد سكوت مادين عاد هوست كبلودين يلا هين ايدن كو قولي والحمد لله وانا دكو همبليارينا ينا ايدن هالكا كو يستاقين ايترادان سومالوين waa soo jeesanaynaayo iyagana waxaan ka rabnaa caafis ananaan caafino wixii xaajana wada xaajood baanu diyaar u lanahay taana waa idinku hambalyeenayaa ari yaroo sigradna waa idinla wadaagayaa magaalada haddaan soo galayo wax badan ma joogo laakiin sadex toban cashar baa ii baxay maalintii madaarka laga soo qaaday nin tagsiilaa iga soo qaaday aduu magaalada warbixinteedu waa ii dhiidhiibay mid guud laakiin soo hoosoos baan u daadegnay waxaan wareegay war magaalada wuxuu niyo reer halkaasoo habar gadar la dhaho ayaan hadaan nahay murursadeen geerina loo diiday nolola loo diiday oo maxay rabaan ninkaasi habar gadar maanta waa ku mismiisay anigoo xoogay laftigayga xoogay wax igaga bedelay ayaa laba casho kadib waxaan israacnay nin habar gadar ah wariye waran aduu magaalada warbixin iga siiyey laakiin hoos baan isugu degnay war xaaladdu siday maraysaa ninkaas wuxuu reeniyo reer murusada la dhaho ayaa geerir noo diiday nolol noo diiday arrintaas waan markiiba sawirku ayay baxay waxay soo xasuusisay dhanka reerkayga laba qoys oo ka mid ah oo qolan la dhaho bahra samee qolan la dhaho خير عبدي لما قويس او يصدح دقو عبتي يا دير اسكو وضع او سيدا سنكرت ايه او عصبادة آن لك على ساري كارين ايادو الشيطان كده الشقي او اسكو جيت سيدي بقولال نيس غير دي لأي انك بادن اسكا دعواي قولا دا او تكتابا قولا دا كلم بفرطة كفيق دا ورانا او خلاد مين قولا دا تران مروش مدنو دي دن ورطا قولي هاس اللهي فلقي waxa nooga soo gurmaday oo ilaahay shimir uga soo dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed mudan actor iyo isma badan iyo Soomaali fara badan oo deegaanka kala duwan isaga soo carartay ama isaga soo gurmatay oo xagga jigjiga iyo xaggaas uu hoggaaminayay ismada garaad kulmiye xagga barigana uu hoggaaminayay Islaan Ciise xagga beesha garxajisna uu hoggaaminayay Sultan Cabdulqaadir aduu labada beelood waxa la isugu keenay jigjigo quraansaar iyo ducaba intay isugu dareen ayaa labada beelood iyagoo salaad isku xidhan waxay dib u laabteen iyagoo gacmaha is haysto maasha Allah ya nabadii dhammaan toorta waa lagu fadhiyaa ilaahay raayno siyaadiyo markii horta halkaan waxa iga soo baxay dehaber gedeer ay maasha Allah wada xaajoodka iyo fadhigaarad kaga bilaabo mursade
qoladii isku kiisoo yaro istaagta ama xaajadu yara adkaatana dee jigjigan u codsa u diro waxaa tiraan dacwad baanu ka nahay xagga dowladda maaha waa xagga dhaqankayaa xagga dowladda ayaa laga dacweyn hawshaasna waxaan isleeyahay insha allah ilaahayna idinku garab galo cabis baadna weydiisateen haddaanu nahay bulshada ka soo jeeda sooliyasanaag iyo cayn maantana aan idin kala joogo cabiskan waa idinla qaadanay haddaan tiin tiraadeen nala heshiiye waa idinla heshiinay wixii xaajana insha allah kolena waa siyara fognaho leynku waa yaro dheer yahaye waa iska kii sugaynaa haddaad waxnu haystan iyo haddaan waxdii ahaynaba laakiinse cafiis iyo masaamax hambal iyo guddoomiye ilaahay xilkaa kugu asturo wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu garaadka aada uu mahadsan yahay weli dushaan ka soo soconaa markan waxaan rabaa inaan u yeedho suldaan ka mid a salaadiinta soomaaliyeed anigana saaxiibkay ah cabdiqani qorane ayaan rabaa markaan inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo waxaan dib ugu dhigana waxa waaye isku hadlay inaan isku hadlaynayo marka saaxiibkay cabdiqani soo dhawow aad baan ila soo dhaweeyo walaalay oo magaca beesha majeerteen ee puntland ku hadlaya marka fadlan ila soo dhaweeya insha allahu tacaala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحان دمان كسوقيب قلياش الشركة كان قيمها بدن لقبل أبو قدوميها هقانك بيشه برقدر وحقرتك كلا اسم مدى مدحدة كلا إكلا قدسان رقي الدمر إذنكو سلام يا سلامتي إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب إلهي ما مهد إسكال سبحانه وتعالى مهد ألا كدبنا وحن مهد نقبل لارن هل كان أقصو جيدين إنا قبيلة هبر قدر شركا قيمها بدن قبطي قدوان كاقروح ذا بدن إلغو ذا قنع سيهين إنوسا وحشي أنقو أوله إلهي سبحانه وتعالى هيدن كابا المريو هنا هيدن كأجر السيو وجيددي أدوسا وحشين oo aad noogu doorateenna rabbi subxaanahu wa tacaala mid hirgal ah ha ka dhigo waxaan sidaasi la mid ah ku bogaadinayaa go'aankaas geesinimo ee ay beeshu qaadatay oo ay ku soo horumariyeen nin u qalma mansabka iyo xilka loo dhiibay oo aanna isleenahay waa sunno wanaagsan oo qabaa'ilka soomaaliyeed ee kalena way uga daayan doonaan haddii alla idmo maxaa yeelay الدال على الخير فله مثل أجر فاعله بير نبي صلوات الله وسلام عليه قفك أمد خير تسا أجرك أكهل هي مثل مدى أي يقول أكهل هي قدونك يكو قاتين ينا يسوح ولام بروفسور عبد القادر محمد شروع وحو يسوح سوسين أيا قدون كان كهر رأيي أو نبي كشكي صلوات الله وسلامه عليه كاسو أها xilli ku beegan nebinimada ka hor shan sano oo nin u soo martiyey maka oo badeeco keensaday oo badeecadiisii laga sagsaagay ayaa calaacalay cid uu gurmatana waayey dhowr lafood oo quraysh ka tirsan ayaa tashatay waxaa lagu ballamay ninkaa xaqiisa in loo soo dhiciyo waxaa kaloy ku ballameen in ciddii dambe oo hadda kadib maka lagu dulmiyey iyaga ay tol u yihiin una heeliyaan makana uusan jirin qof la yidhaahdo waa looma ooyaan heshiiska noocaasu marka nebiga ka faalleeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la dhihi jiray xilful fuduul wuxuu yidhi shahidtu fii daari cabdillaahi ibnu jadcaana xilfan laa uxibu an yakuuna lii fiihi xumru nacim waxaan guriga cabdullaahi ibnu jadcaad kaga qayb galay isbahaysi aanan jeclayn geel cascas in laigu beddelo isbahaysiga kaasoo kale ah oo dulmiga lagu diidayo oo cadaaladda loogu hiilinayo oo xaqa lagu soo dhicinayo haddii la iigu yeera hadda islaamnimada dhexdeeda anigoo nebi ah oo ay qolo gaalaha iigu yeerto waan ajiibi lahaa buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxaa jira marka kulamo aad u qiimo badan oo ka qaybgalkooda keliya uu sharaf yahay heshiiska marka ay ku gaadhay habar gidir inay hoggaan yeeshaan oo ay taladooda mideeyaan oo dhibka iyaga ka dhexeeya ay xalliyaan
marka kadibna kaalinta kaga aadan raadinta qarannimadii ina ka wada luntay oo baadi goobku ugu jirnay ee isu soo taagan arintaas waa xilfi wanaagsan waa heshiis wanaagsan waana arin haboon in qayb laga noqdo lana garab siiyo sidaa darteed baynu soo dhaweynaynaa waan idinku taageersannahay waana idinkula jirnaa Professor Shirwacna keligiin ma idan dooranin ee waa aad noo doorteen waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay qabaailka Soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan Professor Shirwacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalinta iyo mudnaanta la siinin dad badan baa jira oo mudnaan leh oo waxqabad leh oo waxtar leh oo khayr lagu tuunsan yahay laakiin aanan la siinin fursadii ku habboonayd oo ay yacni taaqadoodii iyo awooddooda ku soo bandhigi lahaayeen tallaabadan marka waxay noqonaysaa tallaabo ay habargidir hormuud ku tahay ciddii kaga dayatana ay ajirkeeda ay ku yeelanayaan aana rajaynayn inaan ku wada dayan doono intaa kadib walaalayaal beeshu waa beel muhiim ah oo saameyn fara badan oo culus ku leh oo shar iyo khayrba ah ummadda Soomaaliyeed hadday dhinaca khayrka u jeedsadaanna waxaan rajaynaynaa in loo aayo haddii alla idmo aqoonyahan bay leeyihiin fara badan ilbax bay leeyihiin fara badan siyaasiyiin miisaan la bay leeyihiin waxay leeyihiin ganacsato muuqata ayay leeyihiin dad taariikhda ka galay baalasha ay leedahay baalasha ugu quruxda badan bay leeyihiin sidaa daraaddeed waxa ay soo kordhin karaan halkaas laga qiyaas qaadan karaa deegaan ahaan marka la fiiriyo waxay degan yihiin qalbiga Soomaaliya dhul lagu tuumahayo ama lagu tirinayo inuu khayraad fara badan leeyahay badweynta India meeshay u dheertahay ay ka haysato haddana nasiib darro ama abaar loogu dhinto ama daadad loogu dhinto taasoo ah inaan caqligii iyo awooddii loo isticmaalin sida ay ku habboonayd haddii caqliga iyo awoodda reerka oo la mideeyey la isku dayo in laga faa'iidaysto waxa Ilaahay ina siiyey ee gobolka iyo mandiqada yaalla waxaan rajaynayaa in loo soo maxaa la yiraahdaa qixi doono oo la imaan doono welfare la bixin doono haddii Ilaahay yiraahdo beesha waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isgarab taagaan la taliyaan hiil iyo hoo dhinaciisa la istaagaan waayo taageeradu keliya xoolo ma aha laakiin ixtiraam bay ka bilaabataa ictiraaf bay ka bilaabataa tixgelin bay ka bilaabataa ka dambeyn bay ka bilaabataa qadarin bay ka bilaabataa oo adigaa doortay inaad taladiisa qaadatid waxaan macaasi ahayn bay ka bilaabanaysaa intaa marka la helo baa dhaqaaluhu uu ka dambeeyaa sidaa darteed waxaan kula talinayaa beesha siday u doorteen inay u tixgeliyaan una daba taagnaadaan tan iyo inta laga xaqiijinayo ahdaaftii loo doortay waxaan intaa ku darayaa oo horeyna loo yiri fuleexantii ma mooga daris baynu nahay beesha dad annaga isugu xignaa xan baa jirto waxaana lagu xantaa in gacanta dhinaceena loo soo rido oo yiraa la yiraahdo wax bay inaga sitaan inta aad sheegteen oo tirahdeen annaga isu geysannay oo iska xallinay in la mid ah bay Soomaali idiin sheeganaysaa annagana noo sheeganaysaa sidaa darteed waxaan talahaan soo jeedinayaa ooduu sida isu xigaan bay isu xoqaan baa la yiriye idinku tashatee aynu wada tashanno waxaa nalaga sheeganayana annagoon dhufays gelinoon isdifaacaynin hadduu walaalkaa wax kaa towdo waa la qanciyaaye aynu isku dayo Soomaali inaan qancinno anagoo u tanaasulayn haddii alla idmo ogsoonaada oo ku dara annagoo inti kaloo Soomaali ay wax naga sheeg sheeganayso bay walaalaheen Soomaalina halkaa noo fadhiyaan oo maxay leeyihiin nimankaa waxbay naga wada galeen sidaa darteed annaga wax kala sheeganaynaa wax nalaga sii sheeganayaa oo nala sugayaa waxayna ka bilaabanaysaa qolo walba gudaheeda inay isxalliso markaa kadibna ciddii kale oo walaalaheen oo wax naga tabanayso aynu u gudubno iyadoo la raadinahayo midnimo Soomaaliyeed oo taabo gasha Soomaalina shan ma ahayn waa hal Soomaali deegaanaduba kala duwan gabagabadii waxaan soo jeedinayaa baaq baaqaasuna wuxuu ku wajahan yahay beesha Habargidir marka koowaad wuxuuna yahay dadku markay wanaagga sheegtaan looma daayee waa la imtixaamaa waayo adduunka imtixaan baan u joognaa bal Ilaahay maqaadiirtii inay ku soo beeganto munaasabaddan qiimaha badan oo Habargidir ay ku baaqday inay arrimahooda ka hesheeyaan dagaalka meesha ka dhacayo dhowr bari oo lasoo dhaafay oo boqolaal ruux ay ku dhinteen kuna qaxeen waa arrin cibro leh weeye
أنا وأنا واحد يلا تهاي وامتحان نلاقو إيه جيو أو اللي يدكو إيه جيو تجابة كواد وقبيلة ويكو جرتر وادقالك واحد كقبته وي وحن بيشو جو باقيا إن لقبته جعنتا دت كدبكو هورينا يا أو اللي سقطته هل كان جودي لقاش كيلو أرنتا إياه دكوها وقت أودي جباجي هدي له يراهدو تاسو تجابة أو حقبتك قلها كان دي له يراهدو arinta labadan ku baaqayay waxay tahay beelaha Soomaaliyeed oo anagu waynu u horeyno in la qaado talaabada ay qaadeen habar gidir maxaa yeelay markay talaabooyin ka qaldan qaadayeen baa ku xamaneeynay waana ku wiirsaneeynay haday talaabo fiican qaadeen inaan ku taageerno aynu daba galno ay xaq noogu leeyeen dawladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa talaabadan ay qaaday qabiilada waa isxilqaan beeleed oo runtii wax ku ool ah oo mudan in la dhiri galiyo in la taageero in la isgarab taago waxa weeye wax walba ay u baahan tahayna loo fududeeyo maxay yeelay culayska habar gidir oo la qaado oo la fududeeyo macnaheedu wuxuu yahay Soomaali oo uu ka dhaco qayb kamida mashaakilaadka heystay waana waxtar Soomaali loo taray waxtar habar gidir kaliya gaar ku ah ma aha sida darteed reer walba oo talaabadan qaadaya dawladda waxay waajib ka saaran yahay inay ku yeelato kaalinteeda qaraankeeda fikir han noqdo dhaqaale han noqdo awood han noqdo waahlu majarra saad darteed waxaan rajaynaynaa dawladdu inay ku yeelato dowr intan ka badan talaabooyinka ay qabaailku u qaadayaan qarannimada in la xoojiyo loo dhiso mar labaad hadii Allaah idmo gudoomiyaha waxaan leenahay Allaah kuu garab galo xilka lagu igmaday oo lagu doortay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dariiqa cadaaladda cagta ku saaro innagana waxa weeye dhammaanteen kuwa gacan kugu siiya ha naga dhigo talada toosan iyo tawfiiqda rabbi ha ku waafajiyo hadday noqoto qowl hadday noqoto ficil iyo hadday noqoto fikirba wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad in adu ma san yahay sudan abd qani qorane aad baan kaaga mahadnaqaya kalmadahaaga quruxda badan markan waxaan rabaa inaan aad ila soo dhaweeyaan Sultan Subeer Haaji Mahamud oo isna Saladinta ee Puntland kamida gar ahaan beesha Halkase ee ila soo dhaweeyaa asagana insha Allah taala aw saafki saafki aw sadaqi ila soo dhaweeyaa insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرككو وحن سلام يا فدقان قروح لبضان مقعيضة يا مناسبتها يا منصبيضة اللقو فدينا أنا سوكو بكرين وقت قنا آد مؤيريها اللقو سوع العليا مركا وحن ربا مقعيضة إنا كسوكو بصدو iraahdana qof walba munaasabada uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaamu allah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin gaabni waqtigiisa waqti gaabni hawraartiisa la gaaban waxaan dareemi karaa dadku inay daaleen hadalka nuxurkiisa iyo wixii loo oran lahaana aad loo yiri waxaan salaamayaa si gaar ah madashan quruxda badan oo aan fadhino ciddi soo abaabushay oo juhdiga muuqda ku bixisay si laegna intii soo ajiibtay waa mudan yihiin iyaguna waa salaamayaa mar kale waxaan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa beeshi hawshan muhiimka isu soo xilqaantay oo juhdiga badan ku bixisay mujtamacana horkeentay waxaan sidoo kale uguna ducaynayaa uguna hambalyeynayaa hoggaanka la doortay oo aan leeyahay noqo mid noqda hanta hawsha loo dhiibay himilada laga filayana gaara waxaan aad isu leeyahay inaad ugu habboon oo ku munaasib inuu yahay
barnaamijka meesha yaalla nuxurkiisu waana la sheegay waa nabadaynta Soomaaliyeed iyo ceelka dheer oo ay ku dhacday markii loo wada goobjoog ahaa ka dabategeeda iyo baadidoonkeeda iyo ka soo saarideeda ceelkii ku dhacay run ahaantii barnaamijka nabadda iyo baadidoonka nabadda oo ah waxa ugu weyn oo aynu baahi u qabno waxaan leeyahay waxaan ka qayb galay ama qayb ka noqday shirar badan oo ka mid ah marar badanna waxaan oran karaa waxaan ka mid ahay dadka saluugu ka galay nabadda raadinteeda sababtuna waxay tahay waana kelimadda ugu soo celcelin badan ama ugu hadalhayn badan haddana waa kelimadda ugu ayaan daran oo aan laga gaarin ujeeddooyinkii laga lahaa in badan oo ka mid ah oo mar kasta ay colaaddii sii socoto oo taagan tahay oo jirto runtii waa qodob aynu ku wada dhaliilannahay ummad Soomaaliyeed haddaan nahay afartan sano iyo wax ka badan in colaad wejiyadeeda kala duwan aynu ku jirno yacnii haddayba timid inay saa inoogu daahdo ma ahayn waxaan marka rajaynayaa ama aan isleeyahay waa cusub inuu u baryey dareen ah baa igu jira maanta waxaa jirtay sheeko yaroo macruuf oo la yaqaano qurux badan ama iska kooban tusaalena looga qaadan karo barnaamijka nabadda waxaa la yidhaahdaa sheekadaas waxay ahayd laba arday oo yaryar oo wada socdo iskuul u socda baa mid shilin ka dhacay aad muhiim ugu ahaayo uu malaha hooyad isdhab uga soo baryey aad buu u raaraadiyey laakiin kii kaloo la socday oo saaxiibkiisaabaa kaga istaagay waxaa culaysku noqotay cunugii shilinkii inuu aad u raaraadiyo isagoo shilinka aan hayna uu tago ka bacdi waayid badan iyo doodoonid badan ka bacdigeed iyo wakhti badan ka bacdigeed ayaa kii kale yidhi war shilinkii waa kan anaa ku taagnaa laakiin haddii meeshii la tegey waa la wada cisaaray nimankii waxaana la yidhi maxaad ku soo daahdeen kii wuxuu yidhi war aniga shilin baa iga dhumay aan howl badan ka soo maray ka bacdina doodnoonistiisi baa wakhti badan iga qaadatay kii kalea la yidhi maxaad ku soo daahday adigu wuxuu yidhi shilinkaan kaga taagnaa shilinka uu ninkaan raaraadinayey ayaan kaga taagnaa marka waxaan isleeyahay nabadda doondoonideedu hawsha badan naga qaadatay malaha in doonaysa iyo in ku taagnayd bay ahayd maanta haddii aynu u jihaysanno inaynu ka wada istaagnay oo dhinac u wada baadi doonnay waxaan isleeyahay waa dhammays waxaan kaloo leeyahay beesha baaqaan keentay golaha waa ku ammaanayaa mar kale sidii la sheegay la xusay waa beel muhiima saamayn weynna ku leh mujtamaca Soomaaliyeed waxaan xaqiiqaho aan qarsoonayn saamaynteedii colaadda inay dhammays ahayd baadidoonka nabadduna inuu dhammays noqdo baan aad iyo aad aan ugu qanacsanahay una rajaynayaa una filaynaa insha allah wariya dhammaantiis waxaa la yidhaahdaa ilaahu waajibaadkeennana garansii markaadna garansiisana aanan gudan waayin haddii aynu hadda wada dareennay ama garannay xil weyne inuu inaga saaran yahay mudnaan weynna ay inoo leedahay nabadda iyo baadidoonkeeda iyo isxilqaankeeda ilaahayna waa ina garansiinaya waajibaadkeeda waxaan ku soo khatimayaa oo aan midaynayaa baaqii rag iga horreeyana soo jeediyeen wixii dhintay maxaa u dameeyaa la yidhi colaadda ugu dambaysay oo runtii xanuunka badan oo laga hadlay baaq nabadeed oo arrinkaa ku aadan in loo weel qaado layskuna xilqaamo xil weynna layska saaro waana imtixaan ina wada saaran inoona wadayaal haddana aynu usii kala faran u dhuubannahay waxaa la yidhaahdaa calooshu waxay ku bukootay laguma baansho colaad iyo colaad la dumo iyo dhiig la daadsho waa meesha calooshu ku bukootay waa waxaynu ku calool bukoonnay waa waxaynu ku dhibaatoonnay inuusan baanta qayb ka noqon in la joojiyo in la soo aftaro in la soo ururiyo
سكست أو صورة جلا أدي أدب ما هتنتين هذا الك أنا نقول رجينا واتكرر النقطة إنسان واحد بدن وكلا وادي لها لكن مناسبة ووقت كده أدو دار هذه أيام سوكوب سنة يا إلى توفيق ده هنا وافجى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وقت كده أدنى هيا ضد بدن وحيلين سردنا هذه لهين أسئلة واحد جدي ويقعد سنة يان إنا بنت لان دمياو أنت نروح كلا بلافين سودان عبد الله أبوكر أيام مركان ويريا أو ليرادو قردو سودان عبد الله أبوكر أو بنت لان قدام بين دونا إن شاء الله تعالى سردين تكسات وحن عطسنا يا إنا الوقت جاي إن شاء الله تعالى إيه لس وراله بسم الله الرحمن الرحيم قدوم يشروع صلاة دين تا فمنها الله بدك قلة علم الدين كا وحجرتك هوينك بيديا لما أنت وإن سلام يا حبيب سلام يا سلام تسلم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام gudoomiye hambalyo waa ku garab taaganahay waa ku duceynayna waa ku shaqeynayna inta markaan salaanteeda ku dhaafo anaga waxaan nahay wafti ka socda dawladda Puntland oo leh isimo uqaal aqoon yahayna ulmaawdiin waxaan ku nimid talo dawladda aan ka nimi iyo dadkii aan ka nimi waxaan wadnaa salaan aan u wadnaa gudoomiyaha gudoomiyaha gudoon salaanta salaankan badi anaga gudoomiye iyo waxay noo tahay laba farxadood farxad waxaan la wadaagnaa Soomaali oo waa guushaan u soo hoyatay oo maanta habar gidir mirad dalkeeda ay qaadato farxadna waxay noo tahay galmudug iyo Puntland lama kala yaqaano waa mataano farxad la wada waan Soomaali dheernay taasoo aad iyo aad baan ku hableynayna anaga diyaar baan nahay waxa weeye Ilaahay inkii leeyahay khayr baan badan baan ku rajaynayna Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilka inuu kula fudeyo anaguna ma caawan nahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aad buu maasan yahay sida waqtiga igu dhaqaaleeyay jazaakallahu khayran markan Puntland hadaan ka baxo bartamaha Soomaaliyaan soo aaday beel Soomaaliyeed oo ka tirsan beelaha ugu deganada badan Puntland qayb kamida Itoobiya Galmudug Gedo meel badan dega Jubaland waxaan u yeerayaa Ugaas Axmed Barre Taakoy oo ku hadlaya magaca beesha Soomaaliyeed ee sidee mareexan Ugaas Axmed Barre ila soo dhaweeya adinku aad u mahadsan ugaaska ila soo dhaweeya insha Allah en aad baan idinkaga mahadnaqaya sidaad u ilaalinaysaan nidaamka oo aad u fadhidaan madaxda meel kasta nooga timid uga soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalameen اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم الأوين إلهي باشره أمر كيسان صعودة وحن سلام حيا قبيل كهبر قدر وطلد مديسن وحقانك حفلتي لقم موسى لها لغي وإسوه ياري Soomaaliyo meel ay joogtaba gudoomkooda qabiilkooda iyo gudoomiyahooda iyo gudigooda iyo beeshooda dhamaantood mudane iyo marwaba wax iyo intii ay u yeereen oo xafladda ay u dhigeen ka soo qayb gashay oo Soomaali ah isinka soo ilayhiin iyo magac ka soo ilayhiin ba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam baadigeed arin lagu farxo oo lagu reeyo oo la akido bay soo bandhigeen Soomaaliyana ugu yeere amarka Ilaahay baale waxaan u arkaa inay tahay furihii nabadda
هرمكي نباتا مدينتي صوماليو وحي حما او بحي يا وحي سما او فرمي ان اي تاي بانو اركا اياكينا وحان ودو عينينا الى هاي شرف يا عسين ويدن سيو وحد اباو شانو صوماليا او اباو شانا وشدد اي كالا هيد او وراكا هيد الى هاي إذن لقبتو إذن كارسيو أنت أسمر كان كبود به بيشا قبيل كا مرحان سدي درس نواتيين ميل كستواد وضي شوكتان كب كستوا تيغا مدى اي تيغان داد دريسة أو ولالاء أو وحوال بكرد حيان أو مهد إيو لبك رشيغان هيا بانون هاي annagoo saasana arintii mudnayd in aan isugu nimaadno ama ku heshiino ama aan ku midowno qolo umbaad alin lahayd adinkaa dhaliyay waana sidaad u gaarteen go'aankeeda intaas markaan ka gudbo gudoomiye shurwac iyo guddiga kalaba taariikh anigu waxaan ahay boqol jir qarni maan joogaa nin qarni joogaana wax badan buu soo maray gudoomiye sharca shurwaca haka allah ha ka dhigo gudoomiye cabdullaahi ciiso kale taariikhda uu isleeyahay ama habargidir leedahay maqal ma ahan ee annagu xogogaal iyo goobjoog baan u nahay markii wanaag soomaaliyeed ay u istaagaan ama u midoobaanna go'aankooda iyo taladoodu miray dhashaa intaas waa idinku hambalyeynaynaa waa idinku ducaynaynaa waa idinku garab taagannahay waa idinka qaadannay qodob qodobkaas weeye qodobka kaloo weheliya annagoo idin garab taagan oo idin haddee la kuudmahayo idin ayinnay oo idinla qaadannay go'aankiinnii oo dhibta adinku aad ka daawowdeen midaad adinku dhexdiinna dhibtaas ka qabtaan dhibaatadeeda inay ahayd baan ogna dariskiinna dhibtaas inaad ka qabteen baan ogna markaad garateen inaad tiinna daaweysaan midda kale oo soomaaliyana aad daaweysaan gogol guud oo soomaaliyana aad dhigteen haddeed waa ii tiri weeye wax laga dhaha ma leh qaadasho ma ogiyo af kaloo ay leedahay lama arko intaa markaan ka gudbo waxaan ahay nin haddasaan u sheegay qarni jooga qarni nin joogaana wax walba wuxuu yidhaahaa waa dardaaran wey waxaan maanta soomaaliya ugu dardaarmahayaa anigoo hadalkaygu dardaaran yahay oo waqtigiisii soo qaatay soomaaliya waxaan ugu dardaarmahayaa sidii culummadii noo furtay hadalka ay yidhaaheen oo adduun iyo aakharaba xusnayd in la qaato in la qaataan soomaaliya ugu dardaarmahayaa waxaan ugu dardaarmahayaa maanta soomaaliyo qof 20 jira oo aan waayo arag ahaynu ma jiro wixii aan soo marray iyo wixii aan aragnay iyo wixii aanu mudanay soomaaliya waayo arag wada weeye maantana dawlad baa noo dhisan dawladdaasoo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh oo wasiire leh oo baarlamaan leh oo ciidamo sharaf leh oo u halgamahaya ummaddooda iyo horumarkooda leh yaa noo dhisan waxaan ugu dardaarmahayaa soomaaliyo horay in loo socdo lana ayido dawladdu madaxweyne meeshuu gaarsiiyo madaxweyne markuu beddelo inuu ka sii qaadaal raba madaxweynayaal horaa noo soo qabtay oo midnimadii soomaaliya soo ceshay meeshii ay keeneen bay ka sii qabatay dawladda hadda joogta tilaabadii waa sii socotaa in dawladda mucaarad aan lagu noqon ee la garab istaago soomaaliyana midnimo ku wada garab istaagto yaa loo baahan yahay hadday odayaasha dhaqanka
وكم مدية هاي دكتور شروع وما أنت على مسار كي أنشوقنه ودن كستوى أشقينا هيا دن سياسة ديت إيا دن دك غنبا أشقينا هيا وحالوبا هيا هاي إنا يوقون تدان أضياشا دقان كو نمبا أمانا هيايونا ما هاد علينا هيا ما أيسان قارن هاوشودي وليح الكودي ما أيسان قارن أو مقودنين لكن أوركي كتش عليهم وحالوبا هيا إنا أضياشا دقان كو تدك أيها وكيل كأه إن هدي أي استاجان أي قرب استاجان أمّة الصوماليات نكِي للدورتو أمّة حاي قرب استاجان مبدأ من نمط الصوماليات أي كل شقيان دتك أي وعي جليان لالان كان نجا أن لا أوحي عدوه سنجا سبنين حق الدين تي حق لكن كأضياء شباب وعي جلين وين لقى تويا لوبا هي waxaan ku soo celinayaa war habar gidiray wixii adinku aad qaadateen way idin la qaadanay waana idinku garab taaganahay waana guul noo soo hoyatay guul noo soo hoyatay jaha ilaahay bayna ka timid adinkaana afkiina alla ku soo xiray waa nabad waa walaalnimo waa heshiis waa horumar intaas hadii alla ku mahayo baan u leenahay su'aal baan Soomaaliya dhaxdhigaya maanta waa wada joogtaay war habartiin iyo aabihiin keydin xiga Soomaaliya iyo horta keydin xiga arintaas waa su'aal idin dhaxtaalo oo kafaalood rabta waxaan idin leeyahay waxa saatihiin waa in hadii la kuud mahayo islaanimadanada iyo diintanada iyo afkanaga iyo dhalashadanada aan ku midowno qarannimada aan ku gaarno وإذن سلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن وسك أدبو مهتسي هاي إن وحن مركلة مركلة بعدين كذا مهتنا قيا وقت كذا أدنو هو رئيسان دلقات كينا يصير هناك سنة أدنو دقي سنة إنسان مركا هدي أن مركا وحن ربا إن أويرو ملاك محمد ملاك يعقوب ملاك ديرو oo ku hadlaya afka malaaqiyada koofur galbeed ama degan ee Mirifle oo aan rabay inaan halkan uga yeero soo dhawowga haye maaleena soo dhawey waxa la iga wasiya malaaq haleena soo dhawey fadlan bismillaah alhamdulillahi wa thanaa'ullahi wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaleen sayyidina wa nabiyyina muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi ajma'in dhamaan سلادين تسوماليات دمان قلياشا دولة تسوماليات بهاد الصحافة قبلها هاينا شرفت بادن دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب رنتي ومالين قيمة بادن ومالين فرحدات ومالين عنده كرنو وقوشي سوماليا oo kaabiga loo saaran yahay waad ogtihiin 29 sano ayaa waxaan fursad siinay qabiil fursada aan siinayna waa ogtihiin waxyaalaha laga dhaxlay waxaan leenahay dadka walaalaha ah 4 sano talisiya adeerkooda waxaan idin leenahay hambalyo waxaan idin leenahay hambalyo ولكن قيمها بدن بروفيسور عبد القادر محمد شروع ونن قيمة بدن او ان اد ونقانو رنتي هدك بعد الصومالي ده اف صومالي ماي ام حالتي رواي وحان رمنا ان هد تستور كل قدر قف ان ماي ام حالتي رواي ان كسين ان مدحوين لغدق وذي دقن لغدق محايالي أضيق الدقنك صومالي أردن أيو حوئيه الدقن مدحوينها صومالي أردن أيو مدحوين أيه هدونين أسو عبدو أم أسو دعوه بأفكي سيقرن وايو مارك حلقاسي أولو إدمدي سيدي لرابي أمقودون هدو حان إذن لينا هاي إنتاس وإذن هرمارينا
dadkii saak iyonay hadda la joog idin dhageysanay oo masraxana lagu marti qaaday ayaan jecelahay inaan u bedelado afkooda hadhow ayaana walaalkaana qiimaha badan barofesorka hadhow ayaana walaalahdaana guddiga reer Abargadir muddada badan hatuujiyeen oo iyo hasuubiyeen inay markaasow hal qiimo madan lagu deero oo guddiga ha ka suubiyaan lan qiimo badanna hanin magacaawaan runtii may balana eed iyadan ka mahadsinin may mahadgaareen naqay dadyowgar soomaaliyeed oo daafaha meelaha kale lagu wada sheenay oo maanta kulankan masrax agni la roogaan oo garaadada la salaadiinta la malaaqiida la ugaasiyada la wabarada la nabadoonada la dhammaantiyo oo haanfadheedan in iyo masraxan ha ku qiib galaan shirkankan la jeer garayaan ha ku qiib galaan oo iyo intayna iska kooyaanoo markhaatana ku naqdaan lanka qiimaha badan leh soomaaliya inay anfaa waa huba soomaaliya inay anfaa walaalahan reer Abargadir haansaareen in iyo ha ku qiib galaan kooyana may la namahasintiin jasaakumullaahu khayran wa jasaan abtiyow dadka afar afaraan hadalay qiibtii digli mar walba dhahanay haysta in suuq ka keendo ayo eed yadaan mahasintiin hal kelmo oo aan badanayn oo dardaaran ah yamahan jeediyay walaalahaana reer Abargadir iyo adeerkooda maxmuud walaaliyaal ma yatiina dad qiimo badan walaaliyaal ma yatiina laf dhabarka soomaaliyeed walaaliyaal ma yatiina dad olla ka faana koro oo aqoon iyo cilmi iyo walwalba ka duwan iyo nooy maal meel kasta kelmaddii yar la haseen kana naqay dheegaseen kelmaddii yar la haseen kana naqay may haytana colaada hor yamood ku haytana la siinlay maanta ma isin ku codsadaana in nabad hor yamood ku naqatan dadka Soomaaliyeed dhammaantii sidaas asin ku codsadaan Soomaali may la reey afalla wa aman salafa walaa dhidhiyan laatiin saqal sana lan walba wal dhibaatay Soomaaliye dhon is dhibaatay Abargadir tii naftatii aan wal dhibaatay leey barma ka jarnay oo dilka ka jaratay leey marka walaa qaso dhon in lees ku saamaha walan baahinyi khair Allah siinsay eed eedan mahasintiin dhamaantiin walaa qoyara ee jajaray arikay ay baal teegan markaas leey madag hayeen lulahay duhurna warroga hadalkana gadaala loo sii hortaba eed eedan mahasintiin hada wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadu malaaqo u mahadsan yahay sidoo ii gartay laakiin de waqtiga aad ciriir waa markaa waxaan rabi lahaa fadlan dadkan u yeeraayo inay xasuustaan inta meesha la fadhiyay iyo sida xaalku yahay daqiiqadaha laba daqiiqo aan idin siinayo aad bay aniga maxa igu adag tahay inaan qof duub ah oo oday dhaqaneed oo qof Soomaali bulshada muhiim u ah inaan mikrofoon kala qabsado marka fadlan waa idin ka baryayaa inaad waqtiga i siisaan markan waxaan u yeerayaa boqor Faarax Cabdi Guure boqorka beeraha Jareer Weyn ayaan rabaa markan inaad ila soo dhaweysaan boqor Faarax Boqor Faarax Cabdi Guure ma arko Injineer Faarax Cabdi Guure boqorka aawe Okay gadaal uu ka soo socdaa een marka saafkii aawe marka fadlan saafka layla soo dhaweeyay boqorka insha Allah meel dheer uu fariistay sago een beelaha aan aaminsanahay inay Soomaali u tiro badan yihiin kasoo jeeda haddana wuu ixtiraamay inuu meelaha hore soo fariisto waa diiday oo gadaal buu fariistay marka boqorka layla soo dhaweeyay idinkoo aad u maasan insha Allah ta'ala sidoo kale waxaan codsan lahaa hadii ay suuragal tahay een ugaas Maxamed Bashiir ugaas Xasan een oo ka socda beesha Maxamed Gurgaarte Madiban inuu isagana ii soo dhawaado si markii uu boqorka ka baxo aan u yeero insha Allah aad buu maasayn Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhammaan marti sharafka xafladan qiimaha badan isugu yimid maanta oo ugu horeeya gudoomiye Shirwac xildhibaanada labada gole
سلادين تا خايبها ذكر الدول سياسيين تا الرضا هوينكا لأن يرضا علماء الدينكا لما سماليوين تيسقطي مثل كان وحنكو سلامة يا سلام تإسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وحن ربائنا لبك المدير هذا حفلتنا قدوم يشروع لقو الدورتي هبيو وبيشو هبر قدر مدد الدير انتي سوو دي كسو قبي قبيسي وحي افتيمين إيسا عما تلمان عدو تهي نبدا الصومالية إني سوو دواتي آدي يسوو دواتي حقيق دي لكن وحي أباهم تاي لما يستر مركان لا يهي لما يستر أبر قدر وهرمود مركان إرا هرمود كا بلا هوية أي هرمود تاي وحان ربا مدن مضا أي سميسي بيش هبر قدر وقدون كاللو قدور تاي برسور شروع مد لما يدا وحان كسوغينا إن شاء الله مدلوت beelaha muddulood waxaan ka sugeynaa sida midda habar gidir mid la mid ah markaas xogaa talaabo la qaaday talaabadaas waxa xigta Soomaalida inta ka soo hartay muddulood markaan leeyahay waxa meeshaas ku midoobay hiraab hiraab haday midoobaan waxay la mid tahay Soomaali oo midowday waxaan ka rabnaa 7 sano yaa la soo socday إلهي إن لو يديس الدنب الناف إلهي إلا النغضة ودد حقا أي حراشة على قول النغضة يعني إلهي كربنا محايا لي مسيبوينك يدبات ذا فتها بها هراتك إيا أونك وحصولا سبب إليهن سببتنا وآذمك وحا أي سمينا يعني علمتنا وأكتاي marka si aan uga baxno insha Allah khalis daba qabto wa dardaran gudoomiye sharci waxaan ku dardaarminaya cadaalada inaad cadli sameeyso yaan ka codsanayna ummada waxa deeqa cadaalad wax kale oo deeqi kara ma jiro cadaalada inaad ku dadaasho wa ka codsanayna waxa kale oo ka rabnaa meesha Soomaali meel kasto ay joogto haadir ay ku tahay hoolkan inay ogaato dagaal waa dhamaaday wixii siyaasad isku ciirsanaya waa dantooda siyaasadu waa danley danleyda waa is ciirsataa weligood isma dhaafayaan siyaasadu waa meesheeda laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay ka baxaan wixii hore waxaan ula jeedaa habar gidir hoggaankeeda hadda iyo gudiga la shaqeeyo gudoomiye sharci go'aankooda haday adkeeyaan waxa dhamaaday wixii magacooda dambiyada ku galayay magacooda dhibaatooyinka ku sameeyay magacooda wax badan ku haleenay ayaa meesha ka baxaya mar hadii habar gidir dhibaatooyinka wixii waday ay meesha ka baxaan muddooladna waxaan rabnaa sidaas oo kale inay ka baxaan muqdisho oo waxa imaanaysa nabadii aan naqiinay ku soo noqoto inta laga soo lugay kaaran habeen 9 saac lagu tago madina salkeeda dambe taasna waxa keeni kara midowga waxa keeni kara midowga hiraaba keeni karta Soomaalida kale way ku kaban tahay marka warkayga inaan badiyo ma rabo hadaan idinku badiyo raalli ahaada halis caafiyo wixii la kala galay iyo wixii la kala qaatay Soomaalina ha israacdo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh injineerka boqorkaad buu maadsan yahay ugaas maxamed bashiir ugaas